السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على كل حال ومكان وشؤون الحياة إليه سبحانه وتعالى يا مهلا بفله ومنه وإحسانه مرتب ولا شيء مقبل الله سوء ولا أغير مرتب بن أدن قد يساء وكل قرن محق سحن محق قلدن محق أسود جوكت محق كومو غني تاريخ محق يساق أكتح ومحق شغال تيترك هقان حمو dal inuu ku dhaco yaa sabab u ah dal markuu hoggaan la'aan ku dhaco maxaa lagu yaqaanaa qabaa'ilaadka markay isdilaan oo cid kale dhicisa la waayo maxaa ku garanaysaa maxaad ku xasuustaa 8-8-8-9-kii soomaaliya wixii ka jiray ma la socotaa dhaqanka dictatorku inuu hub isugu dhiibo beelaha xog ma ka haysaa dagaalka ceelasha biyaha ka socda dadka rasaasta geeyey xog ma ka haysaa anigu waa ogahay adna waa soo baari kartaa in aan ku celceliyo halkaan ka sheego maba rababa maxaa yeelay adoo muqdisho joogaad soo ogaan kartaa laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego dal markuu burburi rabo horey iyo dhammaadba dhaqankiisu waa sidee dulmigaas maxaa ka dhashay maxaa usoo joogtay indhahaaga ma saartay adoo ciyaala dad la laynaayo balaa macno loo dilaayo la asasiinaynaayo sidii la raba laga yeelaayo ee haddana ma usoo joogtay kuwii sidaa loo galayay oo sidiisi ka daran samaynaayo ayagii laftigoodii rag la arrumay 40-50 meel la arrumay la dilay ee nin dowlad sheeganayo uu kor taagan yahay ma soo joogtay hebel hebel adoo u yaqaan ee weliba isagu uu kuleeyahay qaraabaan nahay anaku ciddiinna uu weliba kuleeyahay dad ciddaadaana uu dilay haddana maxaa usoo joogtay waxaan usoo joogay sidaas oo kale kuwii sidaas lagu sameeyey oo rag ciddii ninkaa saa sameeyey ahaa oo dowladda ahaa inta xirxiray ayagoo saa u xirxiran oo boodboodaya oo kontameeya lixdameeya afartameeya inta saa u fariisiyey saa u dilaya ayagoo ee isagoo nool oo marba boodayo oo nafti ka baxayso xanuun xanuun lagu bedelay soomaaliya saas waxaa u galay dictator ma rabo marka wax raaxa iyo xasuus macaan ima ah laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka dhaqanka dictatorka laga faa'iido miraha laga dhalo inuu noocaas tahay waxaan rabaa marka inaan kuu sheego dadku inay isu dagaalaan qabiil qabiil jufu jufu raas raas wax kala dhicyana la waayo waa dhaqanka dictatorka marka xilligiisu dhammaanayo shaqooyinka uu qabto si la isugu mashquulo isagoo markaas naf ka goobaya bal inuu cimri dheeri helo dadku inay ka mashquulaan qofba qof uu dilo tan soo socota daran tan soo socota middii hore u dhacday middii soo socota ka daran ilaa heer uu gaaro habargidir dhexdeed inay isdisho xawaalle dhexdees inuu isdilo dudubla dhexdees inuu isdilo shiqaal dhexdees inay isdisho haddii ilaahay ku ruuya mariixan dhexdees inuu isdilo majeertan dhexdees inuu isdilo dhulbahanta inuu laba qeyb isu dagaalo isaaq inay isdagaalaan waa shaqada dictatorka xilliga rafashadiisa dambe waxyaabaha uu sameeyey isagoo ujeedadiisu ay tahay wax kuu tashada ha la waayo shaqadaas waxaa soo qabtay si aad baray qeybtiisa dambe oo dhammaystirkaana farmaajaa kuu qabanayay waxaa la dhahaa rinuyo wit filinkan ma daawato maya mar labaad dib u daawo waxaan rabaa marka inaan idiin sheego maxaa marka u sababa arrinkaas inuu hirgalo waxaa u sababa dictatorku wuxuu necab yahay ahlu caqli oo dhan wax caqli leh oo fahmad leh oo aragti leh nabadoonnada ahlu caqliga u xalliya dadka fahmada leh oo dadka wax kala dhaha dadka wanaagsan waa necab yahay dictatorku dictatorku wuxuu jecel yahay xumaqa dadka kuwa ugu caqliga xun si aad barana saas u ah farmaajana saas waay waxaan rabaa marka inaan kuu sheego dadka reer muqdisho waxaa looga sheekeeyaa wax ay wanaag wanaag ay lahayeen loogama sheekeeyo xumaan ilaah xumaan soo martaa looga sheekeeya waa la isku diraa waa la kala geeyaa waa la isku dhibaateeyaa wuu isku dhintaan masala caawo idin siina marka dadka aan la hadlaayo aniga hawiye waay ninba wuxuu ugu yiraha jamaalow hawiyaha markaad ka hadlaysay qabyaalada ma iska dhaaftid fiiri maraykanka nin madowaa ku dhintay nin madowaa maraykanka ku dhintay dadkii cadaanka ahaa oo maraykanka ahaa ayaa bini aadinimo uga qiirooday markaasay rafa baxeen markaasay dhaheen I can't breathe ma neefsan karo I can't breathe ma neefsan karo we need justice yaa dhahaya nin cadaana oo bini aadinimo u dhahaya meesha waxaasuu ka dhaceen waa Minneapolis see dadkii Minneapolis joogo cadaanka ahaa ayaa usoo horkacay maadaama ay ku dhow yihiin dhibaatada ugu badan waxay ka dhacdaa koonfurta soomaaliya dadka hawiya ku dhacda
markaan dhaho dadka dhibkaas maxaa loogu sameeyey, oo la mid ah ninkan black americanka maxaa dhibkan loogu sameeyey, walaalkaygii daaroodka ahaa iyo walaalkaygii kaloo soomaaliyeed qabyaaladiisa tahu dhahaa ayuu ugu jawaabaa meeshi u fiyoobay lahaa ula ooy lahaa inuu ula ooyo oo isuma quuro, ee wuxuu ii quuraa inuu dhaho maxaa u hadlaysaa aamus wa ooyin ooyin. Marka calaamad su-aal weynaa kor saaran waa kuma soomaali, waa maxay soomaali, soomaalinimadu maxay tahay, bini aadinima soomaalinimadu bini aadinimada ma ka hooseysaa, muslimnimada ma ka hooseysaa? Fiiri, bini aadinimadii ka hoosmartay soomaalidii, oo ninkii dadkii cadaanka ahaa ayaa waxay ka macno bateen xanuunkii dadkii black americanka ku dhacay ayay usoo baxeen. Adigoo soomaaliyana aniga hawiyaa iyo digil imrifle dhibaatada nagu dhacaysa in la sheego waxaad u aragtaa arrin gaf ah oo xumaan oo caaya, bal dad muqdisho lagu laayay iyadoo soona banaanbixii loo soo banaanbaxay ayaa waxaa ku muuqday tabelle farmaajo la dumiyey aa ku muuqday. Marka sidan soomaali kuula ahaada ii sheeg, sidan soomaali kuula ahaada example, magacaygu waa Jamaal qabyaaladiistaa tahay, aabahay waa Maxamed qabyaaladiistaa tahay, awowgay waa Ayaanle qabyaaladiistaa tahay, awowgay kale waa Cayr qabyaaladiistaa tahay, soomaali baan ahay waa fiican tahay, soomaali waa fiicanahay, maxaa soomaalinimadii ugu qabatay ii sheeg. Waa kula ooyey adiga haddii xasan sheekh waddanka uu joogay markii dadka lagaaga laayay gedo, waa kula ooyey. Aad ayaan usoo qaaday heestii shimbire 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 maxaa la dhahaa shimbirelays, oo nin marixaana ah heestii uu qaaday waa la qiirooday, waxaan isla waa nin Soomaaliya, laakiin aniga waxa igu dhacay ma la qiirooneysid, soomaalina waa islanahay, hu is soomaali. Calaamad su-aal weyna ii saaran soomaali. Ilaahay waa ka dhigay nasiibka dadka dadkan hawiye iyo digal iyo mirifle, ilaahay nasiibkooda wuxuu ka dhigay inay ku dhacdo cayd tiro badan. Examplka aan ku siina caawa, mathalan ku siina caawa, caawa mathalan ku siina 300 qof oo hawiya kasoo qabo, 100 dowladay ushaqeysaa, 100 shaabay ushaqeysaa, 100 ida dhex jooga waaye, oo labadan 100 biisha, 100 waa ida dhex jooga, korna ma fiiriyaan hoosna ma fiiriyaan, gacan ka xaqdarnaa dishay soo qoraan, ciddii u timaadana waa u sabciyaan, hadduu shaab u yimaadana waa u sabciyaan, haddii dowladda u timaadana waa u sabciyaan. 300 waa hawiye, 100-kan 100-ka shabaabka iyaku waa isgaadayaan, 100-kan dhexda ku jirtaana waa la dhimanayaan. 300 qof oo isla dhimanaysa ayaan cabasho ka ahay qof Soomaaliya oo dadka kale Soomaaliyeed ah oo haddii daarood iyihiin example waxay ileeyihiin qabiilista tahay war waa dhimanaa soomaaliyaan nahay, way aa igu nixi weysay, way aa ila damqo weysay, way dadkii awlahadli weysay, way aa udhihi, way aa intaas dad ah oo dhimanaya farmaajo u kala qiimo batay, way way kumaa soomaaliya. Fiiri example, salays waxaa dhintay saaxiibkay Gaashaanle Jaabiri, waa nin murusaa Jaabiri wuxuu ahaa nin shaqo tira badan isla soo qabanay xilligii nabad sugidda. Jaabiri wuxuu ahaa nin ka mid ahaa xali waxa la ii soo diray masawir 3 maalmood ka hor markii xabar aan kasoo baxay aan isla galnay masawirkaas, aan Jaabiri isla galnay aniga markaas 3 4 kadib aan soo baxay, stress badan ay ahay meesha daljirka dahsoon aan tegey oo aan baxaan yiri asaga iyo hadda taliyaha ciidanka ninka ka ah booliska hodan iyo aniga iyo nin kale military 3-4 ahay. Jaabiri wuxuu ahaa nin murusada oo qiimo badan, wuxuu ahaa nin raga u geesiya, wuxuu ahaa nin ballan leh, wuxuu ahaa nin habeenkii gaariga jabay jaamac si aad uu ku dhimanay, gaarigaas oo aan kusoo qabanay dad tiro badan oo shabaaba garanda u ah gaari garanda oo iska laha farax jirin la yihahdo oo booliis haddana military, gaarigaas ammiina lagu xiray, jabay waa dhintay, allahu naxariista, caloosha banaan ka tirid, faraxna waxay yara gaari, isagana halkaana waa ka sarmay lug iyo cirabna waa ka jaxmay, nin murusada waay, waan la qaaday waxaa la geeyay isbitaal Banaadir, waxay markii la toltolo yiri tolo waxa iga tegay nina yuu ka baqaya, wuxuu ka baqayaa wuxuu leeyahay anigu wuxuu leeyahay naga tegay nina hadda iga tagtaa murusada waa idilaya, macnaha heerka uu gaarsiisan yahay inuu isu kaana aamin anaga maadaama anagu isku tiimnahay isku cadowna aan ahay,
waa dhintay, waa kashal, waa la dilay, waa ka warqaba ilmihiisa maanta, waa agoon, waxa dhimanaya waa isaga, waxaa la dhintay mid kale oo qaraabihii, shaqhsi qiimo badan uu ahaa, aakhirada saaka iga maqlay, laakiin in badan leefkaygu uu dhegeysan jiray, waan ogahay weliba dowladda hadda u taageersana. Wuxuu weliba saaxiib la ahaa ninkii la dhihi jiray, ninkii la dhihi jiray, wuxuu saaxiib la ahaa ninkii la dhihi jiray, ninkii la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, ninkii Salabaan muxuu ahaa magaca lahaa, Saadiq John ayuu la socday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho mas-uul kortankaanu ku jiraa, mas-uul inaan tusiya rabi, laakiin dhib ma leh, waa la iska arki doonaa saaxiibkii. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, samari iimaan Allaha ka sii, walaashay Leylo aadan afay oo ilmo u haysay iyadana samari iimaan Allaha ka sii. Hooyadiis oo degeneed gubta ayaan maalin u tagnay, hooyadiis waxay ku tirmaan mar dambe ha iimaan, waa la idilaa. Waa xasuustaa gabar walaashisaa joogtay, meeshay ka joogto waa garanaya, saganimo qiimo badan, nin saganimo leh oo qiimo badan u ahaa, waa la qarxiyay. Waxaa qarxinaya saan aaminsanahay kuwii ka dambeeyey oo sabab ah oo nabasugudda kusoo beera dilay, waa isaamisa aniga. Horta jaabiri bilihii ugu dambeeyey islamaana hadlayn, mar hore suukaana dambeysay, waa isoo wici jiray, laakiin respecti u yahay shaqada uu ku jiro inaan kasoo horjeedo wuu ogaa. Haddeeta qabiil ahaan inaan uga soo horjeedo, laakiin shaqsiyan nin nafteedana aan ku aamini karo, naftiisana in la bixiyo astahilo u ahaa, waa dhintay. Allah u naxariisto. Meelka aan ka hadlaa marka waxay tahay, waxaa la dhintay sargaal kale, sargaal kale la dhintay. Waxaan rabaa marka in aan bal halkan galo si aan u arko, si aan idin tuso dadka dhimanaya cidda ay u badan yihiin waa kuwa ma. Maxaa usoo qabtay Jaabiri? Wuxuu ka mid ahaa ciidankii ka dagaalay Muuse Mareeb iyo Gurceel oo la dagaalay Shabaabka, qeybtii murashadaha ee ka mid kahaa. Jaabiri waa kaasa, isagoo Corneila, isagoo shacabana waa kaasa. Waxuu ka mid ahaa raggii galmudug xilliga uu joogi jiray Saadiq John joogay. Waxuu ka mid ahaa nisi dharcada intuu ku shaqeeyey shaqo badan Shabaabka qabtay. Waxuu ka mid ahaa qof lala saaxiibo oo sistem dowladda lagula saaxiibo, joker nin oo actifa u ahaa sharciga qeyr bale. Allah u naxariisto, waalkii waa dhintay. Waxaa la dhintay nin kale oo sargaal, Asna Murusra. Waxaan ka hadlaa waxay tahay dadka qeybuna ay tahay ayax la beeranayo, qeybuna ay tahay Shabaabka, qeybuna ay tahay dowladda, inta dhexda ku jirtana 300 isku dhammaanay buu hawiye. Haddaan idhaahdo hawiye waa dhiban yahay, oo adigoo daarood aada igu jawaabtid qabiilyaa qabyaalad baad weligaa wadaa, anna ima aadan daaweyn, adiguna soomaalinimada aad sheegaysay been aad ka sheegtay, anna soomaalinimada waxay iga shamalay, waxay iga shamalay, waxay iga shamalay soomaalinimada. Waxaad ka hooseysaa balaag Ameerikaankii, balaag Ameerikaankii markii la dilay dadkii caddaanka ahaa ee reer Mareykan, sida bini aadanimada ay ula gubteen, oo gabdhaha cadcad ay ooyiyaan, we need justice ay ku hayaan, sharci baan rabnaa ay gabadhii cadeed leedahay. Adiga oo Soomaali qabiilkaa rabtid ahaw, example haddaan kuu soo qabto daarood ahaw, waad ka bannaan baxday Mareykanka adoo u bannaan baxay nin madow ah, mana ogolid 500 qof haddii Muqdisho lagu dilo in la bannaan baxo, waxa kaala weyn farmaajo. Waa kuma Soomaali marka. Sooma cadda marka in aad la aadaaro tahay anna hawiye ana, sooma cadda, sooma cadda inaan kala nahay laba qowmiyadood laakiin isku luuqada, sooma cadda dad isku eg oo isku midaba oo isku degaan degan laakiin ku kala fog sida madowga iyo caddaanku ay bini aadanimada isugu naxaan. Soo normali maahin lo-da caadiga fili, ma aqaan on lo-da caadiga la oga sida iyo lo-da duurka joogta inay wada noolaan karaan, ma garanayo, laga yaaba inay wada noolaan karaan, laakiin waa isla joognaa, laakiin maahin bini aadan inay wada deganaadaan wada noolaadan xaq u leh. Marka methelkaygii horay ayaa soo baxayo ah, inta carabka cunta iyo inta cawska cunta ma wada noolaan karto, kumbaliida ma wada noolaan karto. Waxaana sabab u ah dadka Mareykanka jooga ee caddaanka iyo madowgaba leh isku cuntay cunaan mid ah, isku sina waa isaga damqadaan. Ha jirto wax badan oo haddii Ilaahay ku runay la daboolayo la asturaayo, ha jirto caddaanka dadka qaarkood si u yaqaanaan timahaba inay tahay, ha jirto dad badan oo haddii Ilaahay ku runay, laakiin ninka Soomaaliga oo jooga Mareykanka wuxuu la qaatay ninka madowga inuu u bannaan baxo si naftiisa uu sarreef ugu sameeyo, bisi dhib hadduu ku yimaado waa nin madow ma diidani inuu bannaan baxo, waa ogolahay. Maxaa yeelay sida ninka madow loo dilaa loo dilayaa. Laakiin hal arrinaa rabaa, waa kuma
qofka hawiye ah oo inta public soo istaaga niman daarood hoolilaayay oo cabanaya dhihi kara maxaa u cabanaysaa wax ka soomaalisanah o wallaahi wallaahi waa inka soomaalisanna wallaahi waa inka soomaalisanna haddiiba soomaalinimo macno samaynayso waana inka bini aadansanna haddii bini aadannimo macno samaynayso sida awgeed qof haddii shom ayuu laleeyahay gabdha daarada alayf soo gala markaas shem unyuu kuleeyihin shem unyuu wariya ay kuleeyihin wariya xasan sheekh shem unyuu wariya cabdiraxmaan cabdijugur shem unyuu waa ninkii la diliyay dadkiisii aan lagu tukan wariya reer hebel shem unyuu waxaa shem unyuu la dhihi karaa walaalahay igu colaadinaya dadkayga maxaa loo dilaa annaka hawiya maxaa noola dhibaatayna haddaan bi lagu dilin walaal daarood maxaan kaa sheegaa maba lagu dilin maba lagu dilina maxaan kaa sheegaa dhibaatada aniga laigu sameeyey kuma haysato waana kuu qiray xilliga xasan sheekh uu joogay wixii gada lagu hayo waa kuu qiray maxaa laga rabaa war maxaa loo dhibaateyna war maxaa loo dilaa maantay oo kenyato waxay rabaan kugu sameynayaan farmaajaa jooga ma banaan baxaysid aniga maa kuu hadla ani waa dhantabe taydian buu dhibana anigaad ugu mashquulsantay ayadaa ku oranaysa iyadoo gurigaaga cadowgaaga faganayo ree hebel inaga eega waxaan rabaa marka waa inaan dhaho waxaa marka nagu waajiba haddaan nahay dadka hawiye ee digil iyo milaf oo ugu horeyso ani dadka hadda aan la hadlaya caawa hawiya waxaa waajib nagu ah in metelkaygan aad dib u fiirisaan anigoo geli doonaa taariikhda dictatorka markii xilligiisa uu dhammaanaya shaqooyinka uu qabto nooca ay tahay in dadka laysku diro weligeed waxaan isdagaalin waa cadaan iyo qola cayar iyo habargeera isdagaala weligeed ma maqlin waa hadda maantay socotaa waa xamar geeskeeda ugu dhow geeska kaleetana mobleen iyo haddii ilaahay ku riyay daa-uud iyo abgaala isdilaaya waa shaqadii markii sideetan iyo sideeda sideeda sagaalkii uu dowladdiisi aad baray shaqadii ay samaynaysa example horta waxaan rabaa in la isu ogaado ninka laleeyahay cabdullaahi kulenajiis ninka laleeyahay taariikh aan iloobay ayaa qof weyn oo muhiim ah ayuu ii sheegay oo markaas waliweyn ila joogay ma sheegaayo laakiin waa xasuustay laakiin qofkii magaciisa maana haysan waxaa jirtay sideetan iyo sagaalkii dhammaadkeedii afartan iyo laba qof oo magaalada muqdisho kontrolka laga soo galo inta lagu dilay lama duugaayo layidhi afartan iyo labadaas qof waxaa ka mid ahaa magaciisa aan hayaa nin ree ayaan la cayra waxaa dilay nin mareexaano nabad sugida waxaa la dhihi jiray cabdullaahi jiis wuxuu ahaa celi wuxuu kasii ahaa reer fiqi yuusuf wa hadduu ninkaanu celi yahay ninka xamar jooga cabdullaahi waa la yidhaha laakiin cabdullaahi kulen cabdullaahi jiis aa la dhihi jiray haddii kan uu yahay niro muqdisho jooga cabdullaahi kulena jiis midkan laleeyahay hadduu yahay afartan iyo laba qof ayuu ku dilay sideetan iyo sagaalkii dhammaadkeedii ee kontrolka salaanta muqdisho laga soo galo weliweyn laga soo galo nin waxaa ka mid ahaa murusadaha murusado waa yaqaanaan reebari iyo aqbari weyn u ah darawal ah akhlaaq badan aad u eda badan inta kale waxay u badnaayeen abgaal iyo gaaljecel hal nimo cayr ah ku jiro ree ayaan la waxaa la dhihi jiray ina cabdullaahi cilmi iligay nin reeciyuu ah reeciyuu waa yaqaanaan meeshii lagu dilay hadduu marka cabdullaahi kaas cabdullaahi jiis aa la dhihi jiray nabad sugidna waa ahaa cabdullaahi jiis kulane haddii uu isaga yahay waa la jabay waana la hoogay laakiin maxaa dhacay maxaa dhacay markii ikaadi maxaa dhacay marka afartii labadaas nin maalmay yaalin airborg meesha waliweyn laga soo galo maalmay yaalin afartii labadaba hawiye ahayn gaal jecel iyo abgaala u badnaa murusada dhowr qofa ugu jiray habar gidirna waxaa ugu jiray ninkaas ayaan la cayr lama duugi karaa la yidhi niman aan la oqoonoo askar baxsataya airborg hal habeen soo xabadaysa bac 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 nin mareexaan ilo ka dhaawaceed waa lasoo aruushay wixii socdo dhan wixii baabuur watay markaasaa la jarjaray lama duugi karaa liyi aad ayaan ulayaa waan maqlahay anuu ciyaalah waan yaraa laakiin waa fahmaayo wax aad wax u fahmaayo weliba fiican waxoog lahaan ahaa maxaan arkay haddana dadkii noocaas lagu sameeyey gaal jecelkii iyo abgaalkii oo inta mareexaan qabtay masaakiina aruuriyey saas gacmaha ugu xiray laba laba isugu xiray onod meeshii weliweyn meeshii meel u dhow inta farfariisiyey soddomeeye afartameeye ayako ah oo ayakoo nool u sheegay inay dilayaan ku bilaabay dhegdhegdhegdhegdhegdheg ee ayakoo nool labalaba u boodbooday labalaba ee in yarba fariista ee haddana lagu riday haddana inta dhaca haddana soo fariista niman dhallinyaraho murqoleh xoogan rigadaan dulmigii dulmigow dhalay
dulmigii dulmi kale lagu bedelay, dulmigii xanuun kale dhalay oo ka badan. Waxaan marka sheega wamakru wamakra allah wallahu khayru lmakirin, makri kasta waxaa ka makri badan ilaahay waa og yahay, wax kastoo aqrisana ilaahay waa og yahay. Khaa'inat lacyun wama tukfi sudur, dulmi kastoo aa samaysana ilahay waa ka arya. Waxaan rabaa marka caawa inaan sheego anugu waagaas odoros ma lahayn, ma arkayn, waxba ma fahmin, ma garanaynin. Laakiin xilligaas aad arkaysaan bulugu 89-kii qori aaka oo beerlaaba ayaa waxaan ka iibsanay nin habarejiya oo qoryaha iibi jiray 780,000 oo shilin Soomaaliya ka siisanay. Xilligaas joogta gurigaan dhigana si 4 qasnood, ma aqaan in meeshu jab soo socda arkin. Waxaan rabaa marka inaan ku sheego, kaasna waa Cabdullaahi Kulanajis iyo soo baaritaankiisa, iyo hadduu nin celiya yahay Sheefiqi Yuusufna kasii hadduu yahay, waa ninkii shaqadaas xilligaas qabtay dowladdii Siyaad Barre. Natiijadiina waxay dhashay bood booda arile inay ka dhacdo siduu bood booda arile u dhigay, oo dulmigii uu sameeyo nin aan dembigaas gelin, oo dulmigii uu sameeyay nin qabiil ah. Dulmiga marka dowladnimada lagu sameeyo uu ka xanuun badan yahay dulmiga qabiilaadka lagu sameeyo. Haddaba waxaan ogahay caawo dagaalka ka socda ceelasha biyaha ee gruubka habargedirta iyo dadka gruubka wacdaanka, cidda rasaasta geysay shal galaban uga, waana taqaanay adinku. Adinka wacdaana waa ogtihiin, kuwa abgaalka wacdaanka la socda waa ogyihiin, kuwa ceelka u badan habargirta waa ogyihiin, kuwa ceelasha jooga waa ogyihiin. Waxaa dhimana waa adinka, waxaa lacagta dhiibaya oo rasaasta keenayana waa Fahad Yaasin. Cidda usoo dhiiba waa taqaanaan hebel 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 waay. Natiijadeeda habargidirna kuma dhammaanayso, wacdaana kuma dhammaanayo, laakiin waa ku dad beelaysaan, waana ku tira beelaysaan, waana ujeedada dictatorka uu dadka ku dhumayo waqti uga dhumay. Arrinka iyada waxaan rabaa in aad fiiro u yeelataan adinkoo tix raacaya qolooyinkeenna soo haray ee og dowladdii Siyaad Barre markay dhacaysay 89-kii shaqadii ee qabiilaadka ka dhex qabanaysay. Qabiil walba qoortiisa in loo geliyo dhibaato ku filan, ouna yidhaahda aniga cadowgeyga waa kana. Diiq ayaa waxaa la hor dhigay maraayad. Maraayadda markii la hor dhigay waxa uu yidhi waa kana, ninka digaagada hagu haysta gow afku ku dhuftaa, gow waa maraayad adag, ilaa afkii dhiigu afkii jajabo. Qof kastuu hawiya maraayada la hor dhigay, markaase iska dhici waa kana, ninka ku haystay doorashaa jirta iyo dhibaataa ku haysata iyo male. Markaasa shabaab waxay dhaheen annaka haddana idin kala arayno, xanuunka ku dhaca ku sheegaya. Waa 100 shabaab hawiye iyo 100 dowladda u shaqeysa iyo 100 idaah u dhextaagan, 300 buu isku dhamaanayaa. Haddii aan dhaho firii hawiye, haddaan dhaho 10 qof oo daarada waxay isoo qoray qabyaalada iska dhaaf, ma i daaweeyeen, ma i hiiliyeen, ma i dhumiyeen, maxay sameeyeen? Ilaa anigu waa ogay, waxay ii sheegay inay xaqdi ka tahay. War aniga Jamaal la yira qabyaalada iska da, war aniga Jamaal la yira qabyaalada iska da, wixii ay dhahay hal qalo oo magacayga maxaa qabyaalada ka dhigay? War aniga hawiya la dhibka liga day qabyaalada iska da, war aniga qabyaalada maxaan daaya, war aniga mafarmaajo masuul ka saaga fiican, war Soomaali ma hidmiya. Sida awgeed walaalayaal, Soomaalinimada aan kasoo degno, aan kasoo degno Soomaalinimada, Soomaalinimada aan kasoo degno, aan imaano marka hore horta hawiya aan imaano. Oo saaxib, leefan ku jira mugta. Hay ma ka hadlaysa? Ayuu ku mahadcelin saaxib, bal aan ku arkay. Horta jawaab aad u mahadsan tahay hawsha aad wadid oo yacni baraaru gale oo yacni dadka hudaya la hadlaysid, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan ku sheego waxaa ka taagan ceelasha biyaha ee yacni halka dadka waalka ah la isku dirayo oo mataqaanaa yacni la isku weynayo, caawana laleedii meeshii ciidan la yahay xarim cad oo ceelasha ay la wareegeen awashii horena mataqaa yacni hoo la soo diday oo xagga laga soo diray ay ahayd. Hawshaas horta dadka deegaanka meeshaas degan alaaqadan koofka degan ama dadkan kale oo yacni ceelasha mataqaanaa yacni ganacsiga iyo adeerta nolosha ku haysta ha ahaadaan dad dib dhex yaala ma aheen. Shalay harab cadka aa sheegaysid laftu wadaa shalay galab rasaas geysi xal anugu ogaa, wallahi billahi tullahi. Hadda
garan adaa meesha jooga oo meesha fadhiya oo dadkii dhex fadhiya oo yiri ma taqaanayana meeshaan dowladdu isoo dirtay qof walba. Marka ni horta dowladdu waa la yaqaan dictatorshipka mid baa lagu yaqaanaa, marka uu sii dhacayo inuu ma taqaanahay yani dadka qabaailada isku horkeeno oo yani hub qaybsho waxaas aahaan waxaa kugu filan 88 gobolka galgaduud. Aniga waxaan kasoo jeedaa degmo la yidhaahdo Gurcaal, jufooyinka Gurcaal degan qolaba qolaa lagu diray qolaba qoday fadhisay asa waxaa la yidhi gaashantiin gaariga suuga iyo waa taqaanaa waxaan inta yarta qaata qolo kale qolaa lagu diray si yacni ma taqaanaa isagu masaalixdiisa ugu dhex raadsado dad odayaasha ah deegaankaas ee yacni mataqaanaa ama xawiya ah ee maanta wacdaanka iyo mataqaanaa qolooyinkan habargadirta iyo mataqaanaa ama dowladba waxaan leeyahay caqligiina soo celsha yacni nin oo dhammaaday oo gabaawsi ah oo faashil uu yuuso mataqaanaa tigid ka dhiganin yuuso shidaal ku shubanin yacni si asaga looga jeesto oo yacni mataqaanahay dadkaasu asagu dantiisa u fushado shalay min yaroo tira ayaa la geliy oo yar yariiso aw yar ubaxto bax ayaa la geliy waxaa loo dilaa ree baa tahay wixii shalay ceelasha ka dhacay meeshii la garaacsigu nolosha taalay dadka waxaan layahay dadkan ka soo laabatiin caqliina socaysaan waxyaabaha iyo mataqaanahay marka hore uqashaa keeneen amniga sugayn ka waantooba maskaxdiina soo celsha 30 kabacdi ayaa maanta jufo jufo ladii hubeynayaa si aad mataqaanaa oo dhex jira mar labaad dictatorkan uu mataqaanaa danihiisa ugu dhex raadsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad umahadsantahay aad baan uxumahay. Horta xanuunku jira waxa uu yahay qodadku markay waayaan dadku markay daran duurri ku jiraan horay meel ugu dhaqaaqaan qof hogaamiya qof la taliya ay waayaan ay iska dabowareegaan hal xabbaa idiin sheegaya. madaxa muqdisho ku shirtay madaxda maxaa la dhahaa madasha madaxda waxaa la dhahaa kii kale cabdiraxmaan cabdikortolaana ku dhacday isaga dadba ma qaba isugu waa nin noo soo baxay waa timir masquul ka dhac baxday waa cabduqaadir oram oo kale ilaahay ha u naxariisto nolay geeriba waxaan rabaa marka uu dhintay dhahan cabdulqaadir oram xataa kuwa qaraabada u xiga aryaanimo u ahay intuu nolaa ma la fiirnayn waxaan rabaa marka inaa idin joogo masalan siinaa marka sheekh shariif aan caawla hadla ama xasan sheekh sheekh shariif xasan sheekhow 300 qof reer muqdisho ayaad ku gorgortantaan 100 waa shabaab qaari hosjid u haystaan iyo qaari madax furasho u haystaan 100na waa farmaaji dowladda u haysto 100na waa u dhexaysa 300 waa la isku dilaa hal gacana isku dilay tan dowladdaha waxay leedahay kuwa shabaabka weerara kuwa shabaabkana waxay leeyahay kuwan dowladda weerara dhexda inta ku jirtana waa ku dhimanayaan waxa dhibkaas meesha uu ka dhacayo ma aha garowe meesha uu ka dhacayana ma aha meeshu cabdi xaashi ka yimid mana aha ninkan luwayda oo geri koomba daaroodka laga dhigay 200 ka hor oo geri koomba lagu yiraho daaroodka bal la xagashalay inta koomba loo bixiyey oo qutigana maaha oo luwayda sheeganayo oo tib 2 kursi haystaan daarood maanta ayagoo nimay daarood ka dhigeen oo qutiya oo geriya oo haysta ninkan luwayo haysta hadii ilaahay ku roon yahay baarlamaanka cabdi xaashi oo haddii ilaahay ku ugaar lahayd waxa ka qaybsanayo ninkii shaqeeya la shaqeysanayo haddii ilaahay ku runyay fiil waxa hadla shalay ninkii la dhihi jiray waxa hadlay ninkii la dhihi jiray Faisal Cali Waraabe wuxuu yiri ina karaash Soomaali Puntland muxuu ku darsaday dhul maanta anaka joognay soo dharbaxay yuri bal fiis ma muraafuqa ma qabiiliisa misfunuu sheegay funuu sheegay funtu ma aha qabiilad fiil funtu waa inaan kala dhegeysanaa xawiye markaa maqashaa xanaaqib ana daarood markaa maqlayaan xanaaqib fiil anoo dhintay hadda ay waxanaaqdid wardad hawiya badanaha dhintay haddaad xanaaqdidba soo lamid maahid weerkii arigu dhaheen war waa dhimanay waa baabanay weerku ma ogola arigu inay abad abtaan ma dhegeysan karo gafu u arka weer xaakim haddii arigu kasoo dacwaadayna dhahaan xaakim adigu waa qaldan tahay maxay la soconaa noocunta waanana baabi'isaa weerku miisku ku dhufana baalki buruska waa ujeeda egleeda hadartana maarta ku bilaaba iday yar oo 6 bilood jira oo biicabayaa dhurwa inta kasoo istaaga waa isticaara hadal waay markaasu dhurwaygi wuxuu ku yiri sanadkii hore maxay caysaa sitir 6 bilan jira aniga war adiga madaxa madow miyaaday caysa sanadkii hore sitir midha hooyaday ahayd aniga maahayn ma igu sii inkira hooyo qurtutu waan rogay
waxaa la mid ah fiiri sharcigii iyo ciidankii amarkoodii iyo dhaqaalihii ayaa waxaa isku qaatay qof muqdisho aan qofna ka joogin. Kuwii hawiyo siyaasadda sheeganayana Trump baa u sheegay Titanic, doorashaan rabnaa ma lagu darsan karo, doorashaan rabnaa ma lagu darsan karo, gacantoodana wax ku jira male, xataa wixii ay ku xisaabtay male ay dhilaayeen annaka wax kale ma lihin. Soomaaliya waxaan ku leenahay dhiigga dadkan kulen, dadkan meesha jooga socda oo wadooyinka laga xiray oo dhiban oo la isku dilayo oo la isku dirayo oo rasaasta haramcad loogu dhiibayo haddana meesha lagu geynayo oo la isku dilayo oo ayaka qaar shabaab laga dhigayo oo ayaka qaar militari laga dhigayo oo braawl isku leeyahay oo waxa la isku dhameynayo isku karsamayaan leeyahay war waxa isku karsamayaan leeyahay farmaajo aa laga rabi doorashaan rabnaa doorashaan ninka waa kuma war leefan ku jira ليفن كجرا موكتة هل ليفن كجرا ولا لو موكتة هاي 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 رأو سعو هاي هاي هذا ما كجرتا انو ليفن كجرا كبو لا حول واقوة هي هذا ما كجرتا وعيتا كبو يا لغو مغلي نمرك وباب لي كجرتا عوذ بالله من الشيطان هوي وكاسا وكاسا ليفن كجرا هاي رحا هو إيري ما كعودك أفرن هذا ما كجرتا هوي إن الله وإن الله راجو kuwaasa siyaasigoodiya la hadlooyaa si ay fahmayaan af soomaali gacanta isla fahmin af soomaali waa ma yeeranka laga raaca waa masaakiin waa dad u baahan in u hadasho hogaamise waa dad dhibaato ku dhacday waa dad inda beelay waa dad koodu fiican haya waa dad xamaqadoodii hore lasoo mariyay inaa xalad sida awgood waa waxaan rabaa inaa idin sheego xasan sheekh iyo sheekh shariif iyo ragga la midka kulli walaa cabdiraxmaan cabdishakuur trump bay garaacno iyo trump doorashaan rabnaa war doorashada aad rabtid see ku helay awooddaada maxay tahay waa qabaa'ilka borfontofifeka oo muqdisho degan iyo dadkan hawiyo ka dhalateen waxa laku ixtiraamaya barqal inan dubalaha waan gartay waa dhammaadeen dadkii waxree puntlandna maaha waa dhammaadeen dadkii ree somalilandna maaha waxa go-aanka gaaraya waa cawad muqdisho dadka ma joogaan waxa go-aanka gaaraya waa ninkan leeyahay haddii ilaahay ku roon yahay hadduu shaqo hela shaqaysanayo aqalka sare cabdi xaashi muqdisho dadka ma joogo adiga waxaa mafowdinaysa inuu ma blog arabsa inaan ku saara adiga ma blog aan ku saara blog miyaan ku saara waa maxay dhibaysa war fiilan hooyada maale guriga baayi fiilan aniga inaan kasoo noqdaan marabaa qoray in qaatee waa lagu maqlay bal u sheeg dadka u sheeg bal fiilan liga sooheli fiilan fiilan goorma soomaaliya yeelatay hadal dadka la hadal nacalla ku dhalay waxaas waa carra waa carra kor dhaqaas xunta anaka la hadlis fiilan wuxuu mooday meel mid qabiilad leeyihiin fiilan ma rabaa inaan xabar aadan qor qaatan rabaa waxaan rabaa marka inaan u sheego dulga dulga dhalay la hadlayni waa saka hadlawday ujeedada aan ka hadlaa waxay tahay aniga hawiyaan ahay dadka aan la hadlayana waa baabeel waa dhimanaya ninka marka siyaasadda madaxweyne ku raba dadkaas inuu ku noqdo ee haddana dhimashooda aan ka hadlaynin ayaa sabab u ah dadkan inay iska dabuureegaan oo ciddii rabta ay isticmaasho cabdi xaashi ninkii shaqo hela shaqaysanayo ninkii haddii ilaahay ku roon yahay gali koombe oo haddii ilaahay ku roon yahay jooga meeshii la dhihi jiray aqalka baarlamaanka haddii ilaahay ku roon yahay waa nin fiican ninkaanu haddii ilaahay ku roon yahay marka waa nin wanaagsan marka wuu iska dadaalaya waa iska habar dhaqa marka waxaan rabaa inaan ku sheego ninkii la dhihi jiray dadkii waa dhamaanayaan waa dhimanayaan maalin kasta maalin baqey baa tegeysa waxa marka xasan sheekh iyo sheekh sharif inay madaxweyne ku noqdaan ay rabaan iyo waa kuma dadka ree finlan joogaan waa kuwama dadka ku noqdeen dadka jooga puntlandna waa kuwama dadka amarxadgoodma dadka cabdi xaashiya waa kuwama dadka aad u talinaysaa ma dadka ninkii dhihi jiray haddii ilahay ku roon yahay odaga isaaq magacis maxuu ahaa odaga isaaq wargeysa joog faysal cala waraaba miya adero gacaliye soomaalida wax shaqeeya maaha soomaalinimaduna wax shaqeeya maaha soomaalinimadu xataa bini aadinimadii ka horseysa bini aadinimada maraykan bini aadinimaa la isugu yeeliy cadaan iyo madowba waxay isku raaceen maxaa loo dilay ninkii madooba laakiin soomaaliya soomaalinima ma taallo waxaa dhimanaa hawiyo waaye lama sheegi karo ma sawirka farmaajo markii la riday waa la wada ooyey tolbeelayo tolbeelay tolbeelayo tolbeelay tolbeelayo masawirka farmaajo haddii ilahay ku roray maxaa loo gubay masawirka farmaajo maxaa loo riday masawirka farmaajo maxaa loo dhibaatay masawirka farmaajo maxaa maartay dadka awaxaas loogu sameeyey
مسوي الفرماج معاه وحاس لو سمي سيدا أوجد إن كان هدي كله وحكي المرتبين وحو جوباي وحن جوباي وأنا أوجي هلي وأنا ما تسين هاي تبدأ بني من دائما سوي عدونه وأبدأ ذلك أدق مارتي أنتو قادر كرنا وقاتي وحر مارك أنت ساكت تبرع برق نصوصي ليف كاس كليه ومارت وأنت أنت ساك على هذا فيل محاوي له دلع تومر مسوي عيا قد كان خاجريا وأكون جيدا ما حد لك كري وأكون دباتين يا سومالي أصلا سيهب الهلا ورميري قد كان دبات هذا لو هايو بقول الشعب إيهين بقول الدول إيهين بقول أي شعب كيين ولس كود دلعيو دبات هذا هلا قد يان له لا بقول مرق سوعة سيدا أوجد سومالي إسلامني سومالي إسلامني سومالي نمد دبات تحت حاجة سومالي نمد وح كم معنا بدن بين أدين نمو أي أدون كل سوق اللي يا كسلوا عي محلو نلو دلي أنك الشيخ قال سوبر قبيلة هيس كداف ومحان لو دلي أنك بحالكي هدي إليه كرون يحي أنك بحالكي محان لو دلي أنك بحالكي محان لو دلي خبيلة تحيس كداف مارك لكن هدي دب كانوا أو سوماليو دم وضع هيسا لها سوماليو دم غير لها سوماليو دم وضع عباد لها سوماليو دم وضع مارتي وضع مركي لها هفعيس ولا شيء لبعض كده ها شمال وهذه هاد بين هذا المعنى كو السلامة يا دمانتي نواني السلامة بعد السلام ورتوحان لي هاي إلهي سبحانه قادرها نبضها كدغو دمان ومد الصوماليات ودن قاستن ماشي هاد دقال كسعود وصين كدارة بفضلكم بالسحانكم وحان إذن كبرينا إن دقال كجوجسان وحان دولت كستمرك أي تغيسو وحي كتكتا إن ما أركت أمالها اللي سكهر كانو قاستن بيالها وأنا أوجه يهوي وما أنت نبضون ميل وتشوجة يدد عقالة أو تربضن وسكوي ماذا أضد كان كل عليا ملهن مركز شخص كست أو سين كدير دجن يرقي وين بوين هذا حل إسك سرطان ضد كاس ولا لها أو إهلك أو كودي مي أو كادي مي أه إن هذا حل وكان تان وحب تشوش الغصة مايو أنتي دمتي أنتي دعو عن الله ونحرسته إن هذا قبوا جسان وحكو صهرت الدور الشدة ورتو دور جربان كامقلي نكل يراده جمالو ان عبد الشكور ضد ملا ان عبد الشكور ضد وا هيستا ده وحو كدشاي بيلوين تهور غدر بو كدشاي نيمان كمال كا هيستا نيمان كلعقتا هيستا نيمان كديغان كا هيستا لكن هلك علاد او جرتا وهاي تاي ان عبد الشكور واخ كاستو وبرتي بو منتالتي هويه كيهي وحا كو قفلن انو ديمقراطي علنك بلوغا اي وحي وا هور ان كوسو جلافوني او نول كوسو دحاي مدول كودي لوغا قاتي او ديغان كودي لوغا قاتي وحا كو سهرتي قولدان ايدونا حمر جوجته داد كان حمر جوجا والوغادي عيالك يرير كا او دريقة مرهاية ايا وحي ليهن سوما والله سو الشيخ شريف مردين ها اما حبال السمية ما داك حانتين هاد دوالوسي بدي مركا وحا وي سند كان والي سبرتي او والي سبرتي او برشادي كمتهنين وين او دارتي او قول سمية او مسند داك حانتين الوسي بدين هايو لنا بهدلي لنا لهلين وركودن وحبل لغا سو قادين عقو صارتي ويلشي دقاتيرته بلعد لغو دلي وحال الشباب اللي راه ما جرتو اسك دلي من دور كا لغا دلهيا عقلي اد وحكو بارت ما جرتو يا دلي هذه علم جيت انا بس بس وحنا وا مزه ما تقنا عد الدشي اول يا دلي عد الدشي وا اسلا ايغا لفتغود وا اسلا هويها دخدي سو قم دريرن كا هبلو سورسي دغال كان هديرتانا ايغا دخدودا كدنبيه ان لا اسكو مشغوليو xisbiyadooduna waxa weyn xisbiye isla socda ma ahan madaxdoodu madax isjecel ma ahan nin kasta wuxuu rabaa xisbi kaliisa inuu u soo baxo biri ka maalin wiil deegaankiisa xaragoon haya haduu dhexdi ka soo istaago saddexda noo soo baxda ama labada noo soo baxda ninka kale ugu shubaysa marka reerka waxa weeye lambar 1 horto inay ducaystaan lambar 2na baasha qabyaalada liiraada inay bartaan lambar 3 calankan buluuga waa ku dulman yihiin hawaarka qaba oo iska dhaadacsiyeen kaligood inay ilaaliyaan oo kaligood ka soo haray calankan gabigiisa banba hal bedelo iska dhaada qabyaalada barta niman hal meel u wada wax u wada qaban karo oo hal mar hal cod yeelan karo waa inaad noqotin anagu ogba inaad yeelanaynina laakiin de anagu wili waxaan iska wadeenaa ma aragtay inaan markasta idin baraarujino dhegihii waan sanbaa la waaniyaa dhegihii wax maqlayaa wax loo sheegaa marka inaadero macaano mar koowaad iyo mar labaad intii dhimatoodha waa ka tacsiyeynayaa dhaqaatiirta wiilashii la dilo waa ka tacsiyeynayaa dagaalka siinka dheerna aad baan waxumahay xagga galmudugna waxa weeye xaggeenana qeyr badan baa ka soo socda
galmudug waxa weeye wadadii saxda ahayd ee la rabay ee cagaarkeeda quruxda badnayd bay iyaduna cagta saartay. Galmudug horta galmuse markii calankii buluugaha iska dhaaftay calanka gaarka samaysatay waa u barkoobay sida Soomaaliya calankeeda gaarka ugu barkoobay. Kan waa lagu oomay hadda dhamma guriga ka turaabanayo laftigay waxaan ku gaajaysan waa kan umay hadda calan weyn galmudug ahaan marka waxaan leeyahay dad islaan halkan habareen tuutagaan leeyahay harqaanka ii tolo calan galmudug ii tolo kan igu tolan leeyahay. Calanka buluuga dhibo calankan waa calan sixiran, waa calan hawiyo lagu dulmiyo, waa calan habaaran, waa calan labada garabsaan ugu sidnaba labada garboodba ugu daashay kumana helna. Waxaa usoo noqonayaa isagana Alxaag Faysal Cali Waraabe. Waxaan arkayaa islaan yar oo yaanyaanyaanya laho caynaysa. Faysal Cali Waraabe, Soomaalidu waxay jecel yihiin dadka munaafiqa, dadka hadalka qarqariya. Hadalka Faysal Cali Waraabe waa qof nadiif ah, waa qof qalbigiisa waxa ku jira idin sheega. Hadduu hawiyo wax ka sheegay, iyo hadduu daarood wax ka sheegay, iyo hadduu cid kale wax ka sheegay, Faysal Cali Waraabe waxa weeyaan isaga oo kale qof Soomaaliya ma u malaynayo inuu ka dhasho. Hadduu ka dhalan lahaana maanta meesha aan joogno ma aana joog lahayn, wadada cad ba maxaa la yiraa qabsan lahayno, dhulkeenu inta maanta wuu dhaami lahaa, because ma heshid qof bini aadana oo qalbigiisa kaala hadla. Marka waxaan leeyahay Alxaag Faysal Cali Waraabe waxma garato iyo ciyaal yaryar iyo abraxmo stress hayo oo ku caynayo waa arkayay. Cimaamad baan ku saaray Suldaan, aad iyo aad baanad u mahadsan tahay, dhala caday baa tahay ummadda Soomaaliyeedna waxbaha u qarin. Weliba hawiyaha annaga ahaantaad naga sheegtay anaa 1,000,000,000 times kuugu mahad celinaya. Wax jiraad sheegtay, wax runahaad sheegtay, waxa runta oo naa sheegtana har iyo habeenba waa kaaga mahad celinaynaa. Marka inaadeero macaano shaqaa noo taala, hawl baa noo taala, galmudug sida calanka buluuga iskaga tuurtay oo keeda u qaadatay naqbaa u da-ay. Cagaarkaas iyo cadaankaas iyo buluugaas naqbaa noo da-ay. Banaadir ha iska bedeshay laftigeeda calankan jinoo buluuga oo abaarka qaba, inkaarta qaba. Hirshabeelle waa iska bedeshay iyada lafteeda, hadda qeyrba war meel allaala meeshii kaas laga bedelaan ku yiri layr baa ilaahay u shidaa. Marka xamarna ha laga bedelo, waxaana leeyahay inta dhimata allah u naxariisto ummaddeenan ilaahay maslaxad qeyr qabta ha u keena xisbiyadana. Xasan Shiiqow, haddaadan dadkaaga wadan ma soo baxaysid, ninka la yiraahdo Shariifo, haddaadan dadkaaga wadin ma soo baxaysid, ina Cabdishakuur oo reer magaal ah oo iska dhaadhacsiinaya nin East Africana inuu yahay oo isaguna aan dad lahayn oo raba xisbigiisa inuu noqdo xisbi dimuqraadiya maca East Africa soo gasho, ina adeer macaan haddaadan habargidirnimadaada ku qanacsanayn, cayrnimadaada ku qanacsanayn, dadkaaga aan la tashan, ulaahadan u xilin oo bilaahadan helin oo tallaahi baadan helin. Waxaad ka bilowdaa garbahaaga inay dadkaagu joogaan. Waxaad ka bilowdaa Sacad, Saleemaan, Cayr, Saruur, adigoo bareeradaada cadaysanaya afartaada geesood intay kaa taagayhiin. Laakiin intaa leedahay anigu Soomaali baan ahay, markasta saasaad u dulmanaanaysaa, markasta saasaad u qaylinaysaa. Galmudug waxay ku maahmahan maahmaayo xun, mana raba taas inaan sheego, waa ka noqday. Waxaa weeyaan ha nagu kalifinina maahmaayooyinka qaladka inaan sheegno. Waxaad tihiin libaaxyo, waxaad tihiin niman waxbartay, waxaad tihiin madaxdii fuujarka, waxaad tihiin madaxdii hore, laakiin bareer cad waa inaad geesihiina istaajisiin dadkan dadkiina inay yihiin. Laakiin hadaabay macani hal su'aal, hal su'aal, maadaama aan raba aniga keliya inaan afkayga ka sheegin, aniga ay sheegto waxaan rabaa mathalan dad sacada oo habargidira ayaa waxaa lagu laayay jeexdin meel la yiraahdo, oo waxaa ku laayay diyuurado Mareykana oo lagu loo adeegsaday oo lii waa argagixiso Soomaali. Sax. Haddaan dhaho annaga habargeri waana la laayay oo meeshaana la ku laayay niman Soomaaliyana ay maarata dhahaan waxa uu sheegayo waa dulmi qabyaaladu wadaa, iyo nimankii cadaanka ahaa ee George Floydkii ninkii la lahay markii la dilay ilaa hadda gabdhaha 20-jirada ee bannaanka taagan ee cadaalada rabnaa leh oo bini aadanimada usoo baxay, iyo Soomaalida dhibaatada maalin kasta ugu dhacaysa ka hadalkeeda ugu colaadinaysa sidan Soomaali ku wada ahaa lahayn rabaa. Soomaali waxaan ku wada ahaanaynaa kan ku jaajuusa inaad jaajuustid, kan ku yiraahdo qabyaalada in iska daa inuu is ogtahay inuu xanuunsan yahay adiga ku necab yahay, qabyaalada inaad dobol kaga sii dhigtid, kan gaalada kuusoo waxaynaya oo ka oranaya dadkan waa Al-Shabaab, jaajuuska uu noqday hawiyo jaajuus ma tihid, laakiin jaajuusnimada waa inaad baratan. Waxaad ka bilaabaysaa dhaliin badan la Italiano ayadaa taqaanaa, kadib Ingiriiskaad ku xujinaysaa. War meesha qofka bila aadankaahi
oo kula maraa lala maraa af xabashiga kililka kuwa degan oo karin lahaa ha barteen waxa weeye meesha waxaa lagugu dilahayaa gaaladii baa lagu maxal yaraa lagu adeegsanayaa adigii haddaad tiraada maanta bal fiiri jamaalow inta badan boqolkiiba boqol waxaad ka hadashaa hawiye dadka ku caaya waa dadaan hawiyaan maxaa keenaya waxaa la diidayaa dhagoolayaasha adiga kula dhashay oo dhagahala inaad waxu sheegtid waxaa la rabaa inaad dhagala aatid waxaa rabtaa inaad dulmanaatid waxaa la rabaa in lagu kala dilo teeda labaad markii lagula hadlayo forum hawiye ahaan maba lagula hadlaba waxaa lagugu hadlaa muruursade maxay haytaa haddii aa lakura habargidir abgaal duduble maxay adiguna waad qaabisho waa adhafti garayse ninka kalena isagoo shaatigiisa wato oo qabiilkiisa dadkiisa dhan wada hogaansan kan liita iyo kan layasa iyo kan layisan iyo kan baahan buu afkiisa kugula hadlaya marka nimayo idinku waxaadan hadlaynina ma hadlaysna qabyaalada barta iskuulla uga soo baxa weliba habkeeda fiican barta saad iskula dhalateen waa inaad barataan waa inaad barataan qofku qofkiisa hadduusan wadan inuusan waxba noqon karin anigu hadda markaan jamaal ka hadlayo meeshan codkayga aan ka hadlayo iyo markaan qof kale ka hadlayo isku kalsooni ma qabo markaan qof kale ka hadlayo waa xanaaqaya waxaan leeyahay qof shisheeyaha la joogtaa dagaal gundahaagu ka dhasha intuu ku cayaaba kugu dashaa qofkan qofkiisa wadani baylaha weeye jamaalow qabyaaladan inaad dadkan bartid weeyaan soo jeedinta maalin kasta iyo wacdiga aad u sheegaysidna iyo dhiirigelinta aad dhiirigelinaysidna shaqsi kasta oo damiir leh waa kuu ogyahay oo shaqo fiican inaad noo hayso thank you very much baanu ku leenahay wax magaratada kaasoo horjeeda oo ku dhahaysa dadkaaga waxa u sheegna waa xaasid weeye raalli aan ka ahayn dadkeenu horo ay u maraan raalli ka ahayn dadkeenu inay waxu soo saa'idaan calanka baluuggaana la rabo in maxaa la yidhahdaa lagu qaldo oo annagaana la ku qalday aniga waxaan usoo taagnaa waana lku dulmiyey waxaan usoo taagnaa aniga dowladdii xasan sheekh been makuu sheegay qaar ba hadda i dhegaysanaya oo friendskayga ah oo dariskayga ah maxay ahay tahay dowladdii xasan sheekh maxamed markuu madaxweynaha ahaa xafladaa loo dhigaa islaamahana waa taqaanaa way aadaan xafladaan tagnay dadka dariska iyo gabdhaha aan saaxiibkanoo hadda i dhegaysanaya hal mid oo xasan sheekh maxamuud dowladdiisa u rajis karaysan tahay kuma jirto waxaa la aaminsan yahay waddankan inuu baaba'a ku jiro 30 sano inuu baaba'san yahay wax inuuna ka jirinin ma fahantay mar allaala markii ama farmaajiiba ama cid kale matana dadkii jaakada yarar baa lasoo qaatay calanka buluugaha la qaatay safka horaa la galay sakale maxay ahay taayay waxa kalena lagugu sii qaldayaa maxay ahay tahay in madaxdaadii ma aragtay aan laga dhiginin niman caadiya oo dowlad ah oo ma aragtay madaxweynayaal ah waxaa laga dhigayaa dad shacab ah waxaa kaloo nala ku qalday hawiyow 30 sanaa nala ku sharciyeeyey afkeeni waxaan bari la nahay dalku ma baaba'sano 30 sano aniga aabahay allah yaa raxmig raxiin weligay inta badan ma aana sheegin ilaahay janniya raxmaha siiyo kuwii dhalayna maanta ifka waa laga qariyo aabahay gabdha ma dhalina rag libaaxyaabuu dhalo aabahay u aaray aabahay aniga jamaal iyo walaalihiis iyo abtiyaashiis waxaa la dilay 89kii baa la dilay ma fahantay shaati dowladeed baana lagu dilay okay qofkii aabaheed xilligaas la dilay oo adeeryaasheed la dilay oo abtiyaasheed la dilay baa waxaa laga dhaadhacsiinayaa waddanku 30 sano uu baabacsan yahay maxaa keenay waxaa la xaqirayaa aabayaasheedii lasoo dilay adeeryaasheedii lasoo dilay abtiyaasheedii lasoo dilay waxaasoo dhan baa la xaqirayaa 50 sano iyo ka badan buu waddankeenu wuxuu u baabacsan yahay qabyaalad wuxuu u baaba'san yahay nin jeclaysi wuxuu u baaba'san yahay dowlad xumo intaas haddaa laga toobad keenin oo wax laga barana ummadda soomaaliyeed deelis iyo dhib kama baxayso marka inaad ermacan waa ku salaamayaa hadalkan kugu badiyey dhammaantiina waa nin salaamaya wixii xuna sheydaan baa mas-uulka ah annagu xaqeenaan doonaynaa cidna inaan dulmino ma rabno cid kaloo dariskeenaa ma rabno qabiil kale ma rabno inaan dulmino laakiin waa in qof kasta uu istaago xaqa uu leeyahay la duudsiin karin dowladnimadana hal qabiil keliya ma wadi karo bahashaan wada gardaadin bay u baahan tahay haddaan la isla gardaadina wallaahana dhibka maanta jooga aanan ka baxaynin baana ku salaamaynaamaasantay walaashay ara marka waa inaan dhaho inuu xulkaa ka hadlayay wuxuu yahay walaalayaalow soomaaliya haddaan bini aadinimo inaan ku wada noolaano aana isu quurin wax soomaalinimo la yidhaahdo yaana isu sheegin muslimnimo inaan isaga naxno haddii aan ku wada noolaa weyno ku wada joog weynana wax soomaalinimo la yidhaahdo oo been ayaanu ku wada joogin.
sharci iyo dowlad noo dhexaysa inaan ku wada joogno hadday suurtageli weysana farmaajaan ku cidahay kuguma raacayo ilaahay ka baq dowladnima jirta war waa kuma qof dambe barta ka qaran maya halow جمال السلام عليكم وين ليش اكو جيت امكت واوغا واوغا اساسا بقوصه وعبا هي ولا هر اسع افيت هي نيو ورت ما شاء الله انت اي فايس احمد شيكتي ان قرح سنهي وحان ربا او كلا انا ماشي كدرسدو ارين حد دغدغا سو دحداي نينك قيرا هايو شنو جرا اتقبي اني دورشه دعايسو khilaafkii labada u dhexeeya qeyra iyo farmaajo banaanka u soo baxay niman siyaasiin oo la hadlay qeyre arrimahaas aa jira marka fiir doorashada deesa dhayn ma odagii ninkii isaaqo yaa shaqaysanayo iyo odagii gari koombe oo haddii ilay ku roon yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo farmaajo iyo fahad yaasiin iyo kulanjiisu isku tagay 500 dowlad samayn kara doorasho ay dhacdo waa lagu qasbay ma garatay laakiin doorasho ha dhacdee aniga dadkiigi haweey waa dhinteen walaalahay daaroodna waa bateen isaaq waa bateen soomaalida kale waa bateen dadkiigi waa dhinteen waxa lagu xisaabtamayo doorashada galayso dad ma maxamageli waxaan ku sheegaa Jamaal waxaan ku sheegaa dadku adduunka waxa laga socdaa horta waa aqaliga iyo cagta lagama socdo laakiin maskaxda laga socdaa ma garad haddii dadkeenni tashan waayeen oo cuqaasheenni iyo dadkii aqaliga saaxiibku ahaa ee talada noo hayay ay talin waayeen markay waddankeennu burbursanaay oo dhulka haweeyo burbursanaay oo anagu anoo ilmo adeer xabada islidaayni odayaashii annagana xukumiya intay ordeenay soomaalil noo jiriyeen ceel dooreeday tageen baalkay tageen cali sabiix ay tageen dhulka moogtahay markaad gurigaada wax ka qabato oo gurigaada aada hagaajiso ayaad meel kalena wax ka qaban kartaa moogta halkaasay ka qaldantay baasha marka niyow meeshan waxa weeyaan waxa la yidhaha alafkii alif waxmaala ka wareeraa la yidhaha albaqra kama toos way waxa qabtaa adugu marka 91 wixii ka dambeeyay inay burbur ahayd ma aaminsan tahay kadib waxaan u haystaa in dadka annaga ceel macaan inta tageen maaragtay ay lacagaha ay ku kala qaadanayaan cashuurta ma garatay muqdishona ay dhismaysay haddaad joogtay muqdisho habeenkiina ay aroosayeen 5,000 qof ay aroosayeen habeen kasta dadkana saan aysan u dhimanaynin karaamo ay lahaayeen qofka dili la heli karay fahad yaasiin uusan u talinin iyo farmaajo kale cabashadooduna ay macno lahayd odagooda qiimaha leh oo macno lahaa 30 sano anigu waxaan u aqaanaa cadaaladda la helay iyo 22 sano oo la duloobay oo hawiya oo minoritiga ahaa baarlamaanka xataa uu minoritiga ku ahaa Jamaalow horta soomaali oon magaceed jirinaad madax ahayd adigu hawiya haddaad tahay marka dadka oo hadlaan ama hadda life aad ku jirtaa midaa wuxuu kuu soo qoraa qaran dumisaa tahay midaa wuxuu kuu soo qoraa qabyaaladiistaa tahay waa sheekadii oo hadda ka hor oo maxay ahayd tolay maxay ahayd balki sulux iyo manifesto iyo cabdullaahi horta haddaan ku fahmay haddaan ku fahmay waxyaan marka kuu sheega marka caawo haddaan ku fahmay qofkaati haddaan maxaan rabaa inaan ku iraahdo saaxiib maxaan ku sheegaya inaan ku iraahdo waxaan ku sheegayaa inaan ku idhaahdo anigu waxaan joogay walaweyn anoo ciyaala 89 ma garatay nin mareexaana ayaa waxuu soo qabtay 42 qof oo dudubli abgaali u badan gaal jecel ma garatay hal nin buu habargeeri hal nin mursalaha ku jira ma garatay walaweyn meesha laga soo galo waa nin nabad sugida waxaa la dhihi jiray cabdullaahi jiis kan waxaan maanta kusoo xasuustay arrinkaas u baaray cabdullaahi jiiskii kulani jiiskan cabdullaahi kulani jiiskan inay isku hal yihiin marka ninkaas mareexaanka horta cabdulla jiisan la jiray kan cabdullaahi kulani jiisan loo yahay marka ma aqaan laakiin waxa uu ahaa celi mareexaana oo reefiqi yuusufa wuxuu dilay 42 nin waxaa kamid ahaa nin ayaan la ceyroon qaraabanahay
ينين مرصدة عن كأغاني كوا كلا أبقال إيه مرصدة هاي أبقال يبعين أبو بناني يقال جال ميلاح عن ليد ربادية سياد برجو فيل وحن قلنا قارنا أنك هوية وحن لك وش يجا دت كاسميك وماشي الله بيجي لما دو كنا لما نقعد كم وحن لك وش يجا حد درته وحن لك وش يجا سنديه برواقة سنديه برواقة دي خور مركن لك وش يجا سنديه أن هوتيل هذا بيسني أن قريها معوسة هذا سميسني أن حرت النغني إدت كنا وح كست كان سنين أن إنترنت هذا كان سنين نو حنا لو كوشي سنديه بمرك وأن لو جيري سيدا حد يفايس الشيء يفايس وحي تري أن هور أن أوجا صدم كيس سنو قدم بي هوي ومدحوين يالك النغني ولا لحد دارو وحي دي جرين Soomaaliya faatixada loo maro dul bay ku dhacday god bay ku dhacday ilaahay ka soo baxay hadda ma helin mad qana caaw afgooyay bal cadi bal kasli isku dilay mal abdi aan la arag dadkii baa bay u helayeen wadadii cadi ay cagta saartay rag baa u soo baxay fiiri dadkaas aan rabaa inaan Soomaali la ahaano waxaan rabaa caaway sideed nino abgaal meel meel ugu dilay sala internet kaliya iska dhaaf abgaalkii haba geerta dhintay hiraabka dhintay waa ka badan yahay 70 qof ma garatay sax ولا هي دارود هدي أن هو تبعت عن على كد لي دولة ده نسبة واحد وحيله غبيالي ستة لكن ولا هي دارود كاي جوج من الصوت وهي أبنا بعينين مدو أو لدلي أوكي يا مركا سو مالنا ما أصلاً نحى كواس إن معناه إن أصلاً فهمنا الربع تقف أو حكيت لي سنة وكم أنا ومحمد تقف ولا رمايا سيف يعني ولا الماء ملا الماء أنا وحن ربع Soomaaliya dadka u dhimanaya oo dhaqaalaha haday noqoto haday ciidan noqoto haday dhimasho noqoto haday difaac noqoto haday isku keenid noqoto haday tanaasul noqoto ee la isku dal qaato horta waa wiye ma fahantay waxa caayan waa asaga oo idan oo loo kala oo maanta Soomaali kala rabta ma jirto runta hadaa rabto ha de waa lagu caynaya dabcan because waxa weeyaan adigu wax walba lagu sheegaya laakiin ugu jamaal waa adne inaad maanta Soomaaliga dhabta ah tahay inaad tahay ninka dalka isku haya tahay waxa lagu qarxinayo oo lagu dilayo oo baabuurta lagu soo rarayo wax ay tahay Soomaalinimada laga dilayo great laakiin agar Soomaali ma ka jirto oo maxaad calanka buluuga ay ka adeey ka jamaal oo maxaad calanka buluuga u haysataa ay tahay waxa lagu dilayo waa intaas wax kale lagu haysta ma jirto haddaba calamo bulug qadar la soo baxdo sida Puntland iyo meelo kale aad soo waxaysta calan aad soo toltolot oo kan buluga isku cid ku taabaysa mar ma garatay marka walaal macaane mideeda kale sheekan ku sheegaya waxa jirta sheeka ah xamar waa la wada dhistay war ilaahan kugu dhaarshee mariixan dhulkiisa ma soo raras muqdisho keenay ma dagaalihiisa soo raras muqdisho keenay maya maya war sheekadaas maxay ahayd حقيقة تيمد حمر ولا وذليها مك قار ما يجسد دولة دي سياد برهان سب منافق نما يد كسيسة لو كان ترى إسكرا هاي قفص ما ترير متن عبد الله اللي راد لجر عديه ما أنت التصوير كي عديني لك صعدانيه ما قرأت أو لجر ريا باش متن عبد الله لجر ريا سيديال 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 ما إسكت دافتي سياد وكسوق بعيني ما يدب ملا واو taaka ay digna fiir aniga hadda koor inta leef isate isediyal ugu dhige ka arar meesha wagi hadda ku xasuustay degeyso wa waxas waa qaramada midoob hawada loo laalay fiir ayee waxa way marka walaalow macaan uu arinkaas socda taswiirkaas socda ilhaaneyntaas socda waxaan ku sheegayaa marka ana horta waa dhibanahay laakiin waxa meesha na dhigay waxa waaye odayaashi dhaqanka waaye dhaqanka budlaan waa aragtay annaguna dhaqankeena lacag ma siino runta ku sheegaya boqorka daarood lacag baa la siiyaa bilyan dollar buu bishi ku xisaabtama dadkiisa uu adeega dadkiisa lacag siista wax yar markay dhacaan waa ka hadlaa ma garad laakiin annagu indergaradku horta indergaradku lacag kuma shaqeeyaan si kan u dilanahay Cabdullaahi bal هوية لها هوية لها هوية لها إيكاد جمال إيكاد إيكاد جمال ساس معها نينكو حال روا مركو مدحي هاي ونبدون هاي وحال روا إنو قفنا مرتسوري كرو جوجل ديغان كرو ومد وعي كرو
facility iyo dhaqaalihiina waa in dadka oo madaxda u yahay ay dhiibaan waay xaqiiqada taas waay markii soo jireenka laga hadlay ma garat inuu shaqeeyo maahan waa inuu ku mashquulaa qofka garaadka ama maxay tal suldaanka ama malaadka inuu ku mashquulo ummadaas iyo se maxay tole waxu noqon leed laakiin anaguna waxba ma siino ayaguna waxba nooma qabtaan maanta taas ayaa keentay in farmaajo uu la luusiyo marka nimanka inay dhaqanka ahaa taas ayaa keentay marka in loogu yeero fiili boqorka daarad marku farmaajo garow tagay qardho ugu tagay boqorku garowo ma imaan fiiriya adna kaadi madaxtooyada looga yeeraya kaalaha lile odayaasha beesha hawiye oo madaxtooyada kula kulmay farmaajo lagu leh waa bahdil waay marka waxaa loo baahan yahay war dadkan inay fadhiga ka kacaana loo baahan yahay inay dhismo u dhaqaaqaan hadda maanta aad waxaa ugu faraxsanahay galmudug waxa ka socda hadder this moment galmudug waxay ku socotaa wada fiicanay ku socotaa xaqiiqatan ma garata dadkeedii hadday heleen galmudug waxaan rabaa inaan ku hambalaya dekadooda inay dhistaan dadnimo u dhaqaaqaan sharaf u dhaqaaqaan hurdada ka kacaan qurba joogta galmudug waa inay gacmaha isqabsadaan ha ka gudbaana waxyaalaha daciifada iyo hoos ha ka gudbaan ha walaaloobano waxa wada dhistaano waxa wada meel ay ku faani karto gabadha galmudug markay samarka la gaaro ilmaheeda ay kula soo baashaali karto bad ay kula soo raaxaysan karto meel nabad ah se ha ka shaqeeyaano haddaa adigu ka shaqeynaha cid idin ka shaqeynaysa malaha dadka idin ka shaqeynaya hool fiican baa hadda galmudug ka bilaabata intaas ayaan ku boorinayaa reer galmudug waxaan leeyahay hool fiican meeshaas hadday dhisanto oo shabaab iyo adduunye laga xureeyo wallaahi bilaahi soomaali dhan amniyo noqay runta kuu sheegaya hawiyo intiisa kalene wallaahi bilaahi tala freedom ay helayaan marka taasna aad ha loo dhiirigeliyo marka waxaan leeyahay warhawiyuhu hawiyahana waxaan fariin u diray hal fariina u diray oo kuusoo gabagabaynayaa jamaalo waxaan leeyahay warhawiyow garbaha isqabsada oo walaalooba oo cadowgeyna fahma oo waxa dhan idi ah fahma oo waxa ma garanaysa isku tiimkaan oo xurgufta iyo xeenka iyo baktiga iyo cadowtinimadeeda ka dhexaysa iska daaya oo walaalnimo iyo weel caalane isku shuba oo walaalayaalow maxay haytole aan wax wada dhisanno oo dalkan barwaaqada leh war webiyaad haysataa war meel camba iyo bad iyo adduunyo iyo ma garanaysa ka baxdaad haysataa war ma garow waa camba ka baxaa mase badi ku taalaa mase maxay haytole ku yaalin webi ku yaala war runta aan isu sheegno war habiyow barwaaqaad ku jirtaa war ka kaca war fadhiga war hala tashto war horumar ha la hiigsado war dadka warkooda ha layska daaya laakiin dhismo ha loo dhaqaaqo oo cambihiina soo gurta oo beerihiina farsha oo badaha kalluunka kala soo baxa oo doqonta yac iska dhaha oo umidooda cadowgeyn intaas ayaan kusoo gabagabaynaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu walaykum salam waraxmatullahi wabarakatu waxaan rabaa marka inaan in dhaho walaalayaalow marka waxaan rabaa intaasoo matal maadaama dhibaato ay jirto dadka aniga saas u jabeen hoogaas la galay lagu gacan gelay hoog iyo ba afar nima minority iyo muqdisho ka talinayso hawiyihi ayse awood lahayn xasan sheekh iyo sheekh sharif iyo turumba garaacanaya cabdiraxmaan cabdishukuur turumbadaasna dadkoodiiba la laayay ay dhammaadeen waxaan rabaa colombo waxayd ii kaadi waxayd ii kaadi saaxib macaani colombo waxayd ii kaadi iigu jir saaxib macaani waxayd iigu jir waxaan rabaa marka inaan dhaho aan la hadlo say galmudug inaan la hadlo horta galmudugay waxay ogaataan sida ninka la leeyahay ninka reer soomaaliland oo la yidhaahdo faysal cali waraabe uu u yahay nin runta ka hadla oo muraafaqan ahayn ayaa ninka la leeyahay faqiina ogyahay nin runta ka hadla ninka runta ka hadlana waa bayaxaw bacaw farmaaja ah qofka waxa qarsada waa qumay waana bacaw waana munaafaq sida awgeed barakada galmudug fiqi waa la socotaa maxaa yeele fiqi munaafaq ma aha waa nin qalbi fiican waa bayaxaw aan taageerno aan la shaqeyno meesha aan ku dhacnay iyo sida nolo nacabiyahana waa aragteen maanta waxaan maleynaa in cidba cid lagu dhufto waxaan rabaa marka inaan siiyo wiilkaas landhiyaaraha reer somaliland labaada ka dhaa saxib jamaal nur aad baan ku salaamaya adiga asxaabta meesha ku jirtay ba horta marka hore waxaan taa soo dirayaa dhakhaatiirtii lagu suuqay lagu laayay balcad lagu laayay ciidamadii kale shanta inaan ahaayee iyaga lafteeda xalay hore lagu laayay ciidanka ahaa taas waan dirayay guud ahaanba shacabka soomaaliyeed gaar ahaan shacabka reer muqdisho hata runtiini waa nasiib darro maanta waxaad ka hadlaysaan dhakhaatiir la laayay beritole waxaa la layn doonaa hadday maahirka noqoto hadday wax garadka noqoto hadday maraaqa noqoto hadday madaxda noqoto
nin walba waalidiin ka digaya arta ku talagala haddii aydaan tashan oo aydaan dulliga iska dulqaadin waad ogeydeen in xamar maanta madaxtooyada inay balaaranayso ay fidayso ay baraaraysa ugtiyiin oo xaafadadan ay ku fido taaqda dumarkii ka dhacaysa xaafada hoygaay maanta geli ka daayan maahan jarto waada ogtiyiin maanta waxaan odhan lahaa bar maanta inta digi isku yaal jahaan fadhigaadka sare kacdaan duldi baadin haystee duldiga iska dulqaado waxbayaan laydin saacatumi waxbayaan laydin odhan haddii kawgii waa qabyaaladiisiyaan laydin war qabyaalada barta nin walbaaba qabyaalad buu ku dhaqmayaa 4.5 video to present hay sidna ha ka yeelina qabyaalad marka la idin ahaabaad qarax masaane qabyaalada barto si fiican barto waxa idin hawiyeenimada iyo horta nimanka nimankeena nimankeena Colombo Colombo arinka reer Soomaaliland marka qabyaaladi barateen waa ka naqdagteen Soomaa ku barateen baraara ku gaarteen baraara lagu gaaro horumar wanaagsan wax dhisanay ee markan qabyaaladii baranay aynu baranay yacni qabyaalada markaad barato marka qabyaal 4.5 horta dawladdu ku dhisan tahay waxay ka baqaneen ana ka xishoonina hawiyeenimada hawiyeenimadu haydin deeqda hankiin hawiyeenimaha ahaado ha u arkina yacni in marka la isleeyahay waa hawiye waasan waa waxa bulshada kale ku sheegaya nin walbaaba deegaankiisa intu soo nabadaystay ayuu maanta doonaya muqdisho inay ku maamulo doonay ayuu xilka doonaa inuu ku sameeyo anuu qabiilna maxaa qabiilada soomaalida ka sharafiga mudin laakiin maanta iyo dulmiga iyo cadaalad darada iyo dhibta iyo xadsuuqa iyo laydin ku hayo reer muqdisho maanta haddii aan ku sara kacin idan maanta iska qaban weligiin yaali in laa yoomu qiyaama asaasada u oyeysana waa idin ku ceeb hablaha ooyeedinka maalin meelba ku ooye cidulbaaba wedi ku wirsanay saadan leeyahay hawiyi waa sidan hawiyi waa noocan ficil keena oo arin oo arin keena oo talo keena wani ummadii kalena naxdin baa lagu dilay waa fadhiga halaga sarka cusbii dowladan qurunkaa la iskaga saari lahaa walaa khayre cid kasta oo maanta idin dugmiyeyso idin handelayso shacabka soomaaliyeed iyo shacabka muqdishoba maanta dhibaataynaysa waa idin cadow walaa hawiye walaa cidkasta hadduu yahay oo qabiilkiina jufadaada hadduu yahay maanta ku dhibaataynaya waa cadowgaaga sidaas kaga saari lahaydeen u saraka oo ku istaaga waxaanad ogaataan in qaraxya idinku soo socdaan oo laydii soo maleegayo dila laydii soo maleegayo kufsiya laydii soo maleegayo dib walba laydii soo maleegayaad maanta ogtihiina halo sare istaaga sidii aad shacabka hooyayaan hooyada dulma cashuura qaado lagu jifa sidii askada dulqaad lahaydeen aad u maasantahay waa somaliland ninkaas waa somaliland wala gabadhooda lama taabta xoray u socota sintay ka dhaqaaqaysaa meeshay rabtay aadaysaa adduunka soomaali ayadoo ahay dhamanaysaa oo reer soomaaliland ahay dhamanaysaa agarana camalkeeda hawiya adduunka waxa u joogaa isagoo dulliisan qoorta laalaadinayo oo macno badan lahayn agarana wakii daarood soo galaasna war daarood wariyo daarood ismaaciil ahay duruqi ceebtii labada ka dhaho jamaal waa ku salaamay aad iyo aad aad baan uga tacsiyeynayaa dhalinyaradii sida fooshxun loogu laayay dhalinyara noo saraakiishii dhimatay oo ragaygii saaxiibada shaab aan wada qaban jirnay dhinte oo haddii ilaahay ku ruuyo odayaalkii dhinte waa tagnay markaasa haddaan dhahnaa kuwa qaar cidiinaha haddii ihoog iyo moho injiro cidiinaha iga leh aryaa qabyaaladiista tahay marka ni laba dhibaata ugu dhacday saan hal isku dhamoba jabaalow dadka islaamka ama dadka caqliga u saaxiibka xumaan iskuma raacaan way jiraan dad kasta cid karta dad xun dad fiican buu waa leedahay xadiiskii nabiguna sal alla slam wuxuu ahaa unsur akhaa ka daaliman oo madluuma anugu kuma raacsani ninkaas farmaasha la leeyahay ummadda islaamka wax xasuuqay cid kastaba wax xasuuq hawiye keliya mausa xasuuqin abba wuxuu igu mar ordarsan in isku xasuuq maahan dhiila ceel kaaga dhacday afkeeda aniga rag iyo dumarba waa iga baabashay waa tegay isku hal maahan horta igu mar ordarsanin iga dambeyd garaac anihi adiga xataa i markaata fulmaysi ma farmaaja wuxuu aniga ingiiska qof ugustayal baa laka laayay waa ujeeda wixii ka dhacay ismaayo waada waa sheekadii baalkii waa masawirkii farmaaje aa ka fiicnaa dadkii xabar ka banaan baxay ka maraykanka la gubay magaaladana george floyda ka fiicnaayo waa taasi hal nimo laga dilaad igala hadlay aniga fiiri manaba ii noolma muddadaaba ii nool laa ilaah waa la ogyahay waa la ogyahay laakiin waxaa taasoo dhan jamaal oo ka daran allah u naxariisto si adiga kaa dhintaan kuleh allah u naxariisto barordiqii waa kula ku tagnay gaalkacyo waa kula tagnay barordiqii waa ka xunaan dhahnay maanaan ku degan waxa kaa dila waa shabaab anigu waaba karsamaaba ma garatay aad iyo aad mana kulihi fiiri barordiqdii gaalkacyaa ku dhigtay kuma lihi qabyaaladiistaatay ma ku dhahay ma garatay yaa ku yiri ninka ku yiri waa kuma sheeg cabdiraxmaan cabdishakuuro saxaafotol ku dhiganayay waxay soo qorayeen daarood gaagaabo dhan waxay soo qoray yaa anugu cabdiraxmaan cabdishakuur waa ogeyd xafiisyaan uga furnay kismaayo iyo garowe
شيخ عنده عبد الحاج شكر كثير قرنديس بعد ابو ضاق حفيسكي حفيسكي بوس حفيسكي قالوا وكسب بوس هذيك مجرتين كباب حاشا لله حاشا لله ولا قصب ولا فجول ولا سوف جي المهم نيو هذا نيو سيدا سيدا انا اذا ما بنعبيه سي كلام اسوق بركيسنا هيو اشكنا تيونو وحمر غاتو ان لو وين ديدا جماعه حفلت الكويت جرا دتكو واخا لا اسكو يحي لكن دتك يا لا سارين انو نين ولاالكي او ظالم او ضد الملاي ما وتاغيري كرو ما لا حوالنا كوما فيرسن كرو جبا رنتا فيعانه تادا كله وحان برن انيغي بوبا علي mid kale ninka maanta daaroodka ah ee farmaajo ka soo horjeedo waa ka waraysa waa ogaadeen iyo mujerteen inta kala dulmi yar yar rafaad in umada la dulmiyo magaalooyinkoodii lala sheegto aniga maanta muqdisho waa deganahay waa deegaankayga cidniga ma sheegto laakiin ma sheegan karo sidoo kale adiga ismaayo waa degan tahay deegaankaagii waa dad Soomaalid wadii waa kala badanyahay deegaamada marka qolada ba meesha waa deeg ka taa dad Soomaaliyeed wey laakiin deegaanka qodob ba iskala oo xuduntoodi ku aasan tahay oo ilaahay ku abuuray inta taam xaqiri karto qofka xaqirayna waa qof naftiisana been u sheegay dad kale been u sheegay ma garad laakiin dad waxa ugu liita siyaasi iyo oday intii lacag la siiyo dhahay iska aamusiro dhahay marka ma fiicna taasina siyaasiinta salaac ali jeela iyo dhibaatooyin doorasho ay ka soo horjeeda ayaa horta run baa fiican jeela waxa la isku ma qariye dhibaanka daaro hadaan aad baa u kursi jecel la idinku nahawiya daatiin aad baa u lacag jecel lacag jecel يا العقل نسيها مركل عاد انا كمان الكغه هذا هي العقل نسيها ويا العقل من ما تروح هو هادير دور كنا دور فماش عاو وشيغو دار سياسيين ودو اسكا تناسولا الى يجي بي سدن يانو دايان اريا دورش لما قبانايو يو والله قبانيا اسو دغالو العقل يرا او فكر والله وحكستو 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 وهدا كل هذا لو اسكي قبطان هو وا اني وا الغو انا والي تان لكن مدح مدحتنا مدح واخ لاغو با ولعق ولا ايبيان ولعق مركا عيد ان لاج العق جعلين ما جرتو لكن وحن كالينا قبيل كات قبيالدا اياد نغا بديسان واخ كلو نديرتين مال مايا مايا قبيالدا قبيال ورت عيد كست قبيل بي كدرت قدس كو اسكو خلدان قبيل يا قبيالد جمال قبيل يود لو ودي قف ظلم لو ما تاغيرو قف الى ان او واخ ظلميليا او دد لينيا qabiyalad ku tageeri kartaa ilaahay kugu dhaarshay si qof islaam oo shahaadeliya oo dhahay war aan noolaado kaliya qofka binaadanka mid kale waxa jirta wax isticmaalo oo political environment qofka hadii aan nabad u jid oo waxba heli waayo adigii ku dilaya aakhir oo gaad gurigaaga kugu soo daadanaya ani gurigaaga wala weyn gurigaaga xamar jadid waxa daris ilaaha ninki ciidanka ugu badnaa Itoobiya u diri jiray ogaadeena qof kula hadli karo Soomaali ma lahayn ma garad قف كل حلي كرا سأل سرب سوق راغب قف ولا بينك الاتحاد كهوا يتو بي ودري جري دك ودري جري مقرف واقف ما جاي سينا شيء كم مرة ولا الكي وانا جعله مقرف إن أضيهم أنا لو وين رئيس ساق مقرف محمد سوبر ما جاي سينا بابل كشري كم دوناي بس كي إذا ما ده حسوا أنا ما أزجعلنا يمشي ودي جوجنا واقعنا كلمة ويل مالكي هبين وكلمة ويل وحنا وش مركب وحنا دونا أنا جا واحد إساميني سي والله بالله تقول الله إلين إيجا كيني سي إسلام تي غلب عليك حبيبي كبركي حمر كده حدا سي أوي أوسي وفير وو وو ما قف إلين إيجا تبي لكن فيري ده كم مقدس شو باب أيه ورواد إنت ما كان ده إنك إيش وقرا قبيلات إيش كده قبيلات إيش كده إذا أصلا وقع لي شو سو مال مقدس هكرنا نم كرسي لعشان يوي نكاس كرسي نما قاحو قوارو لكن waxaa la yiri nafdi maraysa gowrac iska ma dhowrto hadda dadkii leysid oo guriyihii biyo ugu galaan oo ay dhidhimanayaan oo aadna ashub isku soo weerto maleen maayo dhagaxuun iyo shubas ku rajaysan ka calayso magarad magaalada nuucida asalka u lahayd hadii xabad dacdo qofka asalka waxa lagu gartaa meeshiisii buu ku haaraa dagaal kasta iyo qax kasto ka dhaca meeshiisii wixiisu ku qaba magarad marka eelna yaa la isku sheegin runtu dadka waa daaweysa jamaal هذا ما سنت سعد معاني عبد الله وأبو بكر سلام يا وحرب أنا كل والدوجي يا لدعرون هذا لذا تاريخ ذا جلا هذا أنا جو حجر أنا سوقة بقول مر نبان دارو ذا يا سديت إن سديت دي دمات كذي حمر جبي كقاري عبد غادر عبد الشباب كم ذا يا دارو ذا اسمه إيه له دروغ عبتي شق بدنك جوابي منك أقول معناها بدنا يقول مركز أنا سوقة وأنين دارو ذا هو قاعدين دودنا ليه ما قرأت أبوان كي جابي والمحل يبدو لا بيا الظهر إن ليس لا يؤدد كي كلو در أبدنا تلو دي بد ميو آلي ورمكاس حمر كدو بيا يئي نبدأ داية نهان
كان مدي وين هديس الدارود لو بدلي دقري هديس الصومالي سقري هدي دق لو بدلي ورمح دارود كان دقي بغر دمالي ايش ورمح لو قدو لابا يدور إن ليس لايو ودو باب يساس ساس ليس يقورو كل يوحي ويرو حكم كي دور راقصدي أمبا حكم كي دكا كولي أمبا شو دور راقصدي مركا وعا قوشيغا وحاب أسو قاداني دودان مركي يو اسي حمر اي قبصتي وحاب وحا شخصي لي اوو رسبكتي قبدنا مغالا دي مقدشو dadka reer muqdisho ay madaxa ku jirteen ixtiraamkan u hayeen maxay yeelay xil ay u baahnaayeen in loo marag furo u marag furo waxaan rabaa marka ila ilaahdo dadka gobta waa loo marag furaa haddii dhiban yihiin waa lala tirayooda in laguma digto sidaasaan dhihi lahaa dhammaan daarood waan ku maasantay adiga ogaadeena soomaalimadana waa ku fiican tahay waan ku salaamayaa saaxiib sidoo kale waxaan rabaa marka inaan dhaho ninna kuma degan waxaan rabaa marka inaan ku sheego aan kugu dhammaystiro heesta yarta ma ogol adoosiga محمد وجريسا ايستر مغازا شيشيو مو اوغولي مو اوغولي غوميستيغا مرغنا واد هيسا سكري عبدي سافي وسافي وتما ولا الوانيغا جمال نوروي ور يا نادرتي ور لباد كدو ما هلك دبك ايغي دهرو انا دهرو لباد هلك بدن بان كودنيا waan tiraynaysanahay tacsiba dadka u taala tacsiba inoo taala dhalinyaradii la laayay tacsi muku caawa mise waa midku heshatay oo soo jireen ma dhammaataba waa soo jireen hawshaada wada ku soo noqona wado walaalow halkan waxaan uga tacsiyeynayaa dadkii eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo gobolka banaadir iyo balcad iyo reer galooley iyo asxaabtii dhalinyaradii sharafta badnayd ee caafimaadka ee sideeda ruux ahayd lagu dilay falkii arxandarada ahaa jamaal may maqashaa alo jamaal falkii arxan darada ahaa ee murugada lahaa ee naxariistarada ahaa ee argagaxa nagu riday waxaan halkan uga tacsiyeynayaa waxaan leeyahay inaa lilaah weyna ilay raajicuun murama halkaa meesha ugu daahinin baasho waa ku daalay ariga soo gabagabey waxaan leeyahay inaa lilaah weyna ilay raajicuun dhalinyaradaas ilaahay samiriya imaan anaga siiyo waxaynu nahay sida aynu u dhannay tacsi joog haddaynu nahay reer hee hebelkaa hebel joog yaa inaa lilaahu kamaba dhammaanaba iyo murugo ma garatay marka nimankaasayto ilaahay qabrigooda ha u nuuro kacaan kaxay qoran baadishay cidna waxba uma aysan dhibin in yaroo kalena waa leeyahay nimanka siyaasiyiinta isku sheegaya awal waan taageersanaa laakiin gebi ahaanba taageeradaydi waa kala noqdamarka waxa weeye reerbaa jamaala waxaa jirta maahmaa soomaaliya oo reerbaa guuri rabay reerkii waxaan umalaynaa qof kastoo soomaaliya geediga waa yaqaanaa marka reerku guuri rabo waa yaqaan hore usocda waa daalay ibobsi marka markii dawaca inta caawa soo guuraysa bay xarkihii oo dhan ka gurata dawacadii waxay tiri intay shirif ka aqabsatay alla reeraan ogahay mana guuro mana nagaado walla reeraan ogahay mana guuro mana nagaado haatan dadaan ogahay tacsida un ha wadaan ama war isdhiibaan anugu dile isdhiiba isdhiiba inay isdhiibaan baa u khayro isu dhiibaan marka kii cuni lahaya shacabka xasuuqaya dadka xasuuqaya shacabka
الشعب كدك تحسوقه يعني يسوي بال عالم كم بلو قام هنا بيرطور ولكن لو حسوقه أنا روح تاري رقوي وهرت هرت وير أري هدو سوني بو نتيجة لي سؤال يا غاسوما واحد ما أمره يبقى لدي يا أوري يبقى لدي يا اللي يرى يبقى حسوقه ما حد ما كونه العاقل كبار ما يقدر ما كونه حسوق بابك وقص عدا العادي هاي كله وير هدي أري وير سوني بلها هويها سوني بنكون دلها وأسكن نوع اسمه قرط أري وير قلاي بينونا هاي أري وير قلاي انتهى كهنا waad maati aad uma santay wala si macaan baba aan kana tuurina adeer dibaati ugu haya wal way jaclaantii caawa ka bacdi maba la arki karo dadka ku dhamaaday birriyan habar halkaan u tagaa filandeeso harqaan meeshan ku wallahi billahi ana ku uri jabeelo codkayga ku tuurina adeer hadda ila dhalatay waa tuura birri wixii ka dambeeyay waxaan ku bedelaa calankii galmudugo ku bedelaa haba la yaabe calanka dadkii sida habar gidir tuurtay hala yiraahdi anaga habar gidir oo sidee anaguna tuura yiraah baa sida yiraahna tuur baasta jabtan geeyay Soomaaliye warku wadani aad u maasantay walaashii saafiyay aliya walaalmaasi aad u maasantay maara markaa inay raado lagu dil waa kuma iska soo daba galeen waan igeen daaliyay war waa kuma kanuna assalamu alaykum wa alaykum assalam wa alaykum bal wahran balan balis calam wadata haye aad mi oo horta arinka dhacdayna oo arin aad culus anuu waxa ku soo galaa erayga ahaa faataxa wadad iyo burdu farax ma beera ma garatay aad iyo aad walaal meeshan stuulay waxba loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay meeshan waxa weeye dhibtoy socotaa way sii xoogaysanaysaa bana wax aad u xun anuu hadda waxaan ka soo baxay mudaaraadkii baasay ninkii madowga ahaa ee la dilay cadaankiina ma soo xirnay saddexii kalena waa hadda haddan ku dawashirnaa ma garatay ballan dheeraatii laakiin aniga oo dadka laakiinse gadaalba hadda marka minnesota minnesota dad joogo oo hadii inay gurreen walaalaha soomaaliyeed waxay ugu dhaheen way masuulka farmaajin loo dumiyay naaga umulaan waa la dilay ma garato sanbuus iibinay iyo dad kale oo masaakiin marka fiiri bini aadinima ayaad waxaad ugu loogu gurmaday cadaan iyo madowba ninkii madowga ahaa la dilay soomaa okay soomaalinima marka aniga soomaalinima qof kasta oo soomaaliye soo xaq u maala maanta inuu yiraahdo way reer muqdisho loo dilaa waa in loo dilaa soo xaq u maleen hadii la dhihi waayo hadii la dhihi waayo yuusufo hadii la dhihi waayo aniga soo kuma qasbay inaan soomaali ahayn hawiye ah soo kuma qasbay marka soomaali ka soo dogo hadii dareen kale isaga kala haro way soo baxaysaa mal iga kala haro boqolkii sideed tirmiyan iga haro boqolkii sideed tirmiyan iga haro oo lagu caayo oo lagu caabin oo lagu dhihin eeda way jirtaa anuna waxaan oranayaa anba ciilka waan kula qabaa cadda kaamaray adaa wuxuu kugu falay waa cisood magarad laakiin ugu anaga reer muqdisho dadka anaga iyo dadka hawiyaha soomaalida dadka ugu qiiraha badan waay ugu soomaalinimada dadka ay saamayso waay dadkii kalena waxay noqdeen qabiilaad meela degan marka cilada jirtaa waxay tahay horteyna qabiilkii lasoo dhigtay annaka reeri soomaalinimaan dhiganay weli soomaalinimadii akrinaynaa marka ilmadeeryaal horta aan qabiilaad ka soo dhiganno qabiilka aan soo wada dhiganno kadibna aan soomaali isugu soo noqonno baba codi doorasha loo soo qaaday dad ma haya maxaan doorasho galaa dhimta raggayga waa dhimtahadda shalay saraakiishii dhimanaysa wallahi ninkii shagaalka shalay dhintay fiin saadiq joon ula socday saaxiibkii waay laakiin waa raggii dhuusa marabi gulcaalka dagaalay waa nin murusada fiin waa nin saaxiibkaya waa nin shaqo badan aan isla qabanay waa nin aniga naftiisa aniga ugu aaminayay oo aan ku aaminayn ciddiisa la ajli shabaab dagaal aan u qabnay waa dhinta shalo dhintay toban mara la qarxiyay toban garaaf uu qabay fiiri waa baabicin dadkii nabad sugidii dhexdeediyaa dilaysa fiiri toban iyo shan meelaa lagu dilay iyo jamaalo horta anwaal baa isiri moogtahay ana waxaan isiri inta soomaaliya ay miyirkeeda kusoo noqonayso caay dhiganayso niyow kursigan madaxtooyada waxaad mudaa inuu fiican yahay dadkan beeshaan magarta riyaalti maxaa ka hadla marki waa wareejinaya ayku waa wareejinaya haddii afar sano lafto waa wareejinaya waa keenaya anugu maya anugu khalad waxaan u arkaa laxni la-aantaas qalbi nadiifkaas ay wax ku wareejiyaan wax loogu talagalay maa umanka fiiriyo uma qalmo saas bahalka bahalkani umadahan kale hadday qabsadaan way ku dhintaan way dalkay dumiyaan ama dadkay dumiyaan ama meel xun buu ku dambeeya ma garatay ama hadda waan fiiriyey tusaale ahaan ninka markaa fiiriso madaxweynaha beeshaha weye intuu xilka hayo niyohow amarkiisa joog kismaayena ma gaaro garowena ma gaaro wuxuu noqonayaa maamul goboleed caadi oo la simanaya fiiriya
waxa kale u sii dheer ninka culayska intaa laga haya dadkiisa iyo deegaankiisiina waxa weye waa lala cunaya ma garata oo dee lugtara ugula jira laakiinse markii beelahan kale madaxweyne noqdaan niy iyagu la wasii baashaalayaan xukunkiina way haystaan marka beeshaan dhulka degan ee beesha wiya waxaad mudaaniyo tiiraayo badan waxa weye markay xilka hayaanna kuma raaxaystaan markayna hayna defision bay aadaan ma fahamta midaas marka aniga jamaal markii aan gartay waxa la yiri qabiliista tahay aniga qabiliista ay masina cabanayaan ahay marka wallahi oo billahi oo talahay horta aan waligaan kugu taxnaa waxaan malaynayaa chance mail baan kugu soo wacin badan oo laba markii labaad ma garatay sax gabar waxaa jirta faa'iisa loo dhahanayo halkaa hadal waligaan baqli jiray dadkeeda ma garatay aanu labadiina iska arka waxa marka aan soo odaysan waxa weeye dad macnaha oo targetka ka maqan qof garanaya iyo aanu aad baan arinta kuyaaba wallahi waxa weeye waxaanaad ka hadlaysa waa wax waa dib way waa dareen weye maaha waxaan qabyaalad maaha waayo dadka waxa quxuu leeya waa inaa ogaadisa adaga seexdaan marka niyo waan ku arkaa wayla urdaysan tahay i dono cabana soo jeeday xilli dambe ku taan filayaa marka niyo aadan kaaga mahadcelinaya sida soomaalinimada leh igu marag furtay ilaahayna waxaan ka baryayaa america inuu ku nabadgeliyo waana ku saxsan tahay ninka balaag americanka oo isku kolarka aad tihiin in wixii ku dhacay aad ka dooday si berri aysan kugu dhicin waa normal caqligala fahmi karta caqliga baniaadamka la fahmi kara xataa kuwii cadaanka waxay gartay ninkaas wixii ku dhacay inay ay ku dhacayaan kuwii timaha madoobaayaa gartay ninkaas wixii ku dhacay inay ku dhacayaan kuwii bini aadanka ahay ee timaha cadaya waxay garteen in ninkaas wixii ku dhacay biri ku dhacayaan laakiin meesha aniga aan ka baxo weliba aniga hawiya wa hadla hal xabbaan kuu sheegaa ninka laleeyahay mu ali yuusufo hal xabbaan kuu sheegaya nimankii digil iyo miraf la dhihi jiray diyuuradihiina maxaara ka duqaysay dhulkiina waa meelay maraan male duurkiina shaaa ka qabsaday waa bini aadan qoomiyo dhan oo jirtay wax ka hadlayna male wax ka hadlaya u maqana male rajana male xataa soomaali u fikiriisa male aniga waaba hadlaa weli waa rafanaya kuwa aan rafanayna jira oo u dhammaatay ilahay baa ku dhartay xuquuq beelay wallahi si hoose si dhiba ula socdaa wax ka jira weliba waxaa lagu habeeyey ciidan maal fiiri laba diyuurada macaawino usuda labada diyuurad waa la xabadeeyey jidkiina qabiilaad isdagaalayaa loo dhigay markaasa gabadha rahawin ee suwadada marekan haddii may tirahdo wixii rabaa samayna wax u hadlaayo male waa jaan waa hoogeen wax u naxayo male soomaalina waa sheeganina war ali maale khiyaalo kuwaas ubanaanbax waa kuwaas u banaanbax haddaad marekan joogtaa wallahi bilahi tullahi anu hadda inta mudaaraad ku jiray wallahi dadka lalaayinayad ku jirtay mato maxaa lahaa talow skirigan fiiriya talow maxaa dhacay ma la iscaysiday madaxtooyada ma la isugu tegay ma mataqaanaa wixii dadkii waxaan isirinay oo dadkii ka waran skirigan fiirinaya moogta waxaan isleeyaa nio meeshaan maxaa socda ila hadda shaqar waan lahay marka aad ugu maasan tahay halbaan kuu sheegaya hal qof wax kasta wax ka bilowda moogta waxa ladhaa kunka mayl waxa ka bilaabataa hal wax kasta meel ku bilowda anu marka adanku baraarujinaya waxaad ka hadlayso haddana niyahu waa arkay barnaamijkaaga suu xiisa badan yahay caadi ma aha dad laguma dulmiyo qof lagama tuuro challenge ma jiro dad khaas ku ah waxaa sii dheer haddana insighting waxa loo dadka in ma aha waa wax waa garqaadasho iyo dood weeyaan aninka hadila dood waxaasan tabanaya marka inaan ku dhaho iska soo gebagabeeyo war dhiyahu waa ka tegi rabaa aniga maaragtay war waa ka bixi rabaa walaalo waa ka bixi rabaa walaalo hay maxaa dhahaysaa asalaamu calaykum waalaykum asalaam subaalo waan ku salaamayaa ayo walaalo waa nin saaxiibkaayo aad ku daawada ayo walaalo waana nin rejibuutiye weligaa may kusoo wacay
جيبوتي و و و و و دات سومالي اد و نكسن اهل شرف صح نيو اد نو ويل يبل بحيل هيل بدل نو سميو سومالي ما اد ويل بدل نو سميو اد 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 نيو ورتو وخا لي يدي حالد رغا رغوا تلا كنول ماركا كلي وحان ايدن كلو تلا لها ان ايدنكا بيشه هويه اهان ان sidii uu sambalo shahaadada ka hor ka dhawaajiyay inaad maamulka caasimada aad liid ka noqotaan ama madaxweynaha noqdo ama maamul goboleed madaxweynaha dhihi lahaa ilaa muddo dhowr iyo soddon sanaha afartan sano inaad madaxweynaha ku ceyshataan ya waayo haddii aydaan liidka u qaban meesha idinku waxa lagu jirayaa jahwareerkaas hadda jira baa lagu jiri doona imiga magaalada Djibouti wadanka Djibouti ee deganahay waxa liidka noo hayo walaalaha Ciise anoo in Ciise nin ree sheekh saaga ma lahayn laakiin walaalaha Ciise wax dhiba kuma qabno waa saxnaalna waa isla noolnahay waa isla dalna wana ku ogol lahayn inay madaxdan madaxnimada noo haya waa iyaga wadanka u badan adiyat ee nimaka aan farba ku xiga ee walaalihiina iyaguna iyaguna power sharing ka way helaan waxooga isaaquna way helaan gudub gursigana way helaan carabtuna way heshaa cid walba way heshaa laakiin waxa loo baahay iyo mas'uuliyad dheeriya sida daraadeed Soomaaliland waad aragtay nimaka isaaqa markay la soo noqdeen wadankii taladii iyaga la wareegay taladina iyaga haya waana horumarin weli waa lagu badbaadi ummada kalena iyaga kula socota risaasa loo baahan yahay deegaankiina caasimada iyo wadanka aad liidka qaadataan oo aad hoggaanka u haysaan ilaa muddo dadku ay ka bislaanayaan koto soro nus boqol soro ya baga nimayow intaasaan idin kula talin lahaa waayo waa muhiim haddii xaafadaadii deegaankaagii afartii sanaba aad mid ku day kan ku day kan waa 4.5 waa wareegto siday doonto ha noqoto wareegtida doonto ha noqoto laakiin mar walba idinka u badan deegaankii codkii idinka u badan mar walba nin hawiyoon soo saara maxaa dhibo imaanaya waa talasi saxda dadka waa laga helo the simple majority vote waa ma aad ama santay zik isaga farmaaj wuxuu leeyahay qof iyo codan qabanaya muqdisho waa jooga fiiri قف يا ولد من اسعد برقف انا خيالك اسكو شي جاي فين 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 صدق افرن افرن وافر بيلو يعني لو كغه شيكي اني اسمه سدن من وين لا اي هليل من هو دغلا اي من هو در در لا اي من هو عريان كي اندها لا اي كي دغلا اي و خور مقليسا ساعه سيرك اي رب مشو كداي يا صح كما الله وي و دغلا اي كو خبا كي كلي كي كي لو هل اي و ويلي كي اندها لا اي و ويلي ساعه غيرنا ويلي حسوري kii walaal ay waan boodno qabanno kii dharka ay waan wada hadaan tagna waan dharka ka furtaa hadda farmaajo iyo qeyrre iyo odani tiin wargeysi ka yimid imid la weyna inta qol galayna waxay dhahayn doorasho qof ficoodan qabayna dad ma jooga maxay qabtaan ina adru ma arwa ma tantay wadaalana hay waqti kala sifax u jeegay sidii jabuuta allah barakayo wa u qeyrooda wa u qeyrooda qalbiga igi yala soomaali fiican way allah dhaw aliyat ma santay markaa waxa rabaa in asiga soo gabagabeeyo gumaysiga midiidinka yenka u shaqeeyaba iska dhici doona waan walaal doona dabagaliska oo isiban yar roobku idii si dhis ilay fiqi wa bayhaw fiqi wa bayhaw gelmadu lacagteena aan gashan no more jabhad no more jufu no more no more sheekha soo noqdi no more wa ilaan kabna qabiil qabiilaadkii wuxuu waa qaateen waa la qaybsaday qorqor aan tageen afarta sano kama dambays deegaanka ashuurta aan siin gelmadu aan bixinno aan dhulka naga horumarsan no isbaaro lacag laga qaar qamri in lagu cabo qorqor u bayxaabo waa ku salaamay waxaan idinka codsanayaa madaxda galmudug qorqor public aan uga sheegaya 17 nin oo habar gidira oo seeshalis laga keenay ayaa waxay ku xiran yihiin Puntland ragii la socday ee isaaq ahaa maalinkii la keenay ee Soomaaliland maalinkii la keenay waa la gudbi kuwa nagiina Puntland ku xiran yihiin horey ee hore kuma haysano laakiin ee damaanad jirta waxaan rabnaa dadkaas 17 wiil oo codkooda lahaayo magacyadooda lahaayo
إن فقيو أديا مال مهن بنتو لان الهدلاي يقور قور أنو كنتا سابر نو شوريو أنو سو ودادت كتا وقو مدحوين فرماجو هويها وحوكولا شراء مدحتوية فرماجانا قروا مركو تغي بقور كدو ردو حيو تغي غردو ميشو دقنان وحوان ربا مركا بقور كهوية بقور كدارو وحي كليهين أيا وحي كالنقدين برع البلد دي ريس ومال الان برع البلد دي هبل قدر برع البلد دي هبل قدر اما صعب هذا كو كان بهدي الي كورن سيكل لو قبت ام برع البلد بهادين ما جرتنا ما انت هاي كو اسغنوا ولا غدبي حنون واقبني لكن انا ككبن وديدان كسقنا ددكيد اي وقتيد سيدد موجي فرصتيد نك فايديس حنا لو سو ودو ما جرتين ونو اوغليين ددك نغه نسيين انتاس نفقيا فرا بابليغان او شيغا dhalinyaradii isoo fartan waa u dhaha programka jira caawka leh ee loobi hadda xasuusi. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.